Injiilka sida Markus u qoray cutubka koowaad. Bilowgii Injiilka Ciise Masiix oo ah wiilka Ilaah sidii nebi Isaayos u qoray. Eeg, waxaan hortaada soo dirayaa wargeeyahayga, kan jidkaaga diyaar garayn doona. Waa codka kan cidlada kaga qaylinaya jidka Rabbiga hagaajiya. Wadooyinkiisa toosiya. Waxaa yimid Yooxana kan cidlada dadka ku baabtiisay oo ku wacdiyey baabtiiskii toobadda dembidhaafka awoodiis. Markaasa waxaa u soo baxay dadkii Yuhuudiya oo dhan iyo kuwii Yeruusaalem oo dhan oo kulligoodna webi Urdun ayuu ku baabtiisay iyagoo dembiyadooda qiranaya. Yooxana wuxuu guntanaa dharkiisii dhogorta geel ahaa oo suun meged ahna dhexduu ku xidhnaa oo wuxuu cunay ayax iyo malab dibadeed oo waxbuu wacdiyeeyey oo yidhi, waxaa iga daba imanayaa ku iga itaal weyn ka aanan istaahilin inaan foorarsado oo aan yeelmihii kabihiisa furo. Anigu waxaan idinku baabtiisay biyo, isaguse wuxuu idinku baabtiisi doonaa ruuxa quduuska. Waqtigaas waxay noqotay in Ciise ka yimid Naasaret etii Galili, oo Yooxanaba webi Urdun ku baabtiisay isagii. Markiiba intuu biyihii ka soo baxay wuxuu arkay samooyinkii oo kala dilaacay iyo ruuxii oo sidii qoolley oo kale dushiisa ugu soo degaya. Waxaa samooyinka ka yimi cod leh, adigu waxaa tahay wiilkayga aan jecelahay oo aan ku faraxsanahay. Oo markiiba ruuxiiba xaggii cidlada u eryey, afartan maalmood buu cidlada joogay. Shaydaan baana jirrabay oo wuxuu la jiray dugaagga, malaa'iguhuna waa u adeegeen. Kolkii Yooxana la qabtay dabadeed, Ciise wuxuu yimid Galili oo wuxuu dadka ku wacdiyey Injiilka Ilaah, wuxuuna yidhi, waqtigii waa buuxsamay oo boqortooyadii Ilaah waa soo dhowaatay, toobad keena oo Injiilka rumaysta. Markuu badda Galili agmariyey, wuxuu arkay Simon iyo walaalkiis Andros iyagoo shabag badda ku tuuraya, waayo waxay ahaayeen kuwo kalluun jilaabta. Ciise wuxuu ku yidhi, isoo raaca, waxaan idinka dhigayaa kuwo dadka jilaabta. Markiiba shabagyadoodii way ka tageen wayna raaceen. Markuu cabbaar socday, wuxuu arkay Yacquub ina Sibedi iyo walaalkiis Yooxana iyagoo doonida dhexdeeda shabagyadoodii ku hagaajinaya. Markiiba wuu u yeedhay kolkaasay aabbahood Sibedi iyo shaqaalayaasha kaga soo tageen doonida oo isagay raaceen. Markaasay Kafarnaum galeen, oo markiiba sabtida wuxuu galay sunugaga oo dadka waxbaray, waxayna la yaabeen waxbaridiisa, waayo wuxuu wax u barayay sida mid amar leh oo uma uu baraynin sida culimada. Markaasaa waxaa sunugagoodii ku jiray nin jinni wasakhle qaba, wuuna qayliyey oo wuxuu yidhi, maxaa inoo dhexeeya Ciise reer Naasareedow? Ma waxaad u timid inaadna baabiiso? Anigu waan ku garanayaa kii aad tahay, kan quduuska ee Ilaah. Ciise baa canaantay oo ku yidhi, aamus oo ka soo bax. Goortii jinnigii wasakhda lahaa gilgilay oo cod weyn ku qayliyey ayuu ka soo baxay. Kulligood baa ayay la wada yaabeen. Sidaa aawadeed iyaga dhexdooda way isweydiiyeen oo yidhaahdeen, waa maxay waxani? Ma waxbarid cusubba? Xataa jinniyadii wasakhda lahaa amar buu ku amraa, wayna yeelaan. Markiiba warkiisii waa gaadhay dhulkii Galilii ku wareegsanaa oo dhan. Oo markiiba kolkii sunugagii ka soo baxeen, waxay galeen guriga Simon Andros, iyaga iyo Yacquub iyo Yooxanaba.
Simon soddohdiis baa qandho la jiftay oo kolkiiba waxay isaga u sheegeen waxyada ku saabsan. Markaasuu u soo dhowaaday oo gacanteeda qabtay oo uu kiciyey. Kolkiiba qandhadii waa ka baxday oo ay u adeegtay iyaga. Maghribkii goortay qoraxdii dhacday waxay u keeneen kuwo buka oo dhan iyo kuwa jinniyada qaba. Markaasaa dadkii magaalada oo dhan albaabka ku soo ururay oo wuxuu bogsiiyey dad badan oo cudurro kala caynaana qabay. Dadkana jinniyo badan buu ka saaray oo uma ogolaanin jinniyadu inay hadlaan waayo isagay garanayeen. Aroortii hore intaan weli waagii baryeen ayuu kacay oo wuxuu tegay meel cidlaa halkaasuuna ku tukanayey. Markaasaa Simon iyo kuwii la jiray ka daba tageen. Goorta ay heleen waxay ku yidhaahdeen, dadka oo dhan baa ku doondoonaya. Wuxuu ku yidhi, aan tagno magaalooyinka inoo dhow inaan halkaasna wax ku wacnidino, waayo taas aawadeed ayaan u imid. Wuxuu galay sunagogyadoodii gelidi ku yiil oo dhan, dadkana ayuu ka wacyey, jinniyadiina ayuu dadka ka saaray. Markaasaa waxaa u yimid nin barasle wuuna jilba joogsaday oo baryey oo ku yidhi, haddaad doonaysid waad daahirin kartaa. Kolkaasaa Ciise u naxariistay oo intuu gacantiisa soo taagay ayuu taabtay oo ku yidhi, waan doonayaa daahirsanow. Kolkiiba baraskii ayaa ka baxay oo wuu daahirsanaaday. Ciisena aad buu u xukumay oo markiiba ayuu iska diray oo ku yidhi, ninna waxba ha kala hadlin, laakiin tagoo wadaaddada istus. Waxaad daahirsanaantaada u bixisaa wixii Muuse ku amray. Marag iyaga ha u ahaatee, laakiin wuu baxay oo bilaabay inuu aad u naadiyo oo warka faafiyo. Taas aawadeed kol dambe Ciise magaaladu bayaan u geli kari waayey, laakiin wuxuu joogay dibadda oo meelo cidla ah, meel kastana waa looga yimid. Injiilka sida Markos u qoray cutubka labaad. Dhowr maalmood dabadeed goortuu haddana Kafarnaum galay waxaa la maqlay inuu guriga joogo. Markaasaa waxaa isurursaday dad badan, sidaa daraaddeed meel ay joogsadaan ayay ka waayeen xataa albaabka hortiisii, oo iyaga ayuu hadalkii kula hadlay. Kolkaasay u yimaadeen oo nin curyaana u keeneen, waxaana siday afar qof. Goortay u soo dhowaan kari waayeen, dadkii badnaa daraaddiis ayay saqafka dusha ka fureen meeshuu joogay. Goortii ay jabsheen waxay ka soo dejiyeen sariirtii ninkii curyaanka ahaa ku jiray. Ciise kolkuu rumaysadkoodii arkay ayuu ninkii curyaanka ku yidhi, wiilkow, dembiyadaadu waa cafiyan yihiin, laakiin halkaa waxaa joogay qaar culimmada oo iska fadhiyey oo qalbiyadooda ka fikirayey oo waxay isku yidhaahdeen, ninkani muxuu sidan ugu hadlayaa? Wuu caytamayaa, ayaa dembiyu cafiyi karaa? Ilaah keliya maahe. Kolkiiba Ciise ruuxiisu ka ogaaday inay sidaas qalbiyadooda kaga fikirayaan oo wuxuu ku yidhi, maxaad waxaan qalbiyadiinna ugaga fikiraysaan? Iyamaa hawl yar in curyaanka lagu yidhaahdo dembiyadaadu waa cafiyan yihiin, ama in lagu yidhaahdo kac oo sariirtaada qaado oo soco. Laakiin si aad u garataan in wiilkaadan uu dhulka ku leeyahay amar uu dembiyada ku cafiyo, ayuu ninkii curyaanka ahaa ku yidhi, waxaan ku leeyahay kac oo sariirtaada qaado oo gurigaaga tag. Kolkiiba wuu kacay oo sariirtiisii qaatay, wuuna baxay dadkii oo dhan hortooda. Sidaa daraaddeed ayay la wada yaabeen, waxayna ammaanen Ilaah oo waxay yidhaahdeen, weligayo sidan oo kale maanu arag. Haddana wuu u baxay badda xeebteeda oo dadkii oo dhan baa u yimid, wuuna waxbarayey.
goortuu aag mareeyey wuxuu arkay Laawi in Alfayoos isagoo fadhiya meesha cashuurta lagu qaado oo uu ku yidhi isaga isoo raac, wuuna kacay oo raacay. Waxaa dhacay markii Ciise gurigiisa cunto u fadhiistay in kuwo badan oo cashuur qaadayaal iyo dembiilayaal ah Ciise iyo xertiisii la fadhiistay, waayo way badnaayeen wayna raaceen. Culimmadii iyo farrisiintii markay arkeen isagoo dembiilayaal iyo cashuur qaadayaal wax la cunaya, waxay xertiisii ku yidhaahdeen, waa sidee wuxuu wax la cunaa oo la cabaa cashuur qaadayaal iyo dembiilayaal? Ciise goortuu maqlay ayuu ku yidhi, kuwa ladan dhakhtar uma baahna, laakiin kuwa bukaayaa u baahan. Uma aan imaanin inaan kuwa xaqaa u yeedho, laakiin inaan dembiilayaasha u yeedho ayaan u yimid. Xertii Yooxana iyo farrisiintii ayaa soomi jiray, isagay u yimaadeen waxay ku yidhaahdeen, xertii Yooxana iyo xertii farrisiintu maxay u soonaan oo ay xertaadu u soomi weydaa? Markaasaa Ciise ku yidhi, dadka aroosku miyay soomi karaan intuu aroosku la joogo? In Allah intii aroosku la joogo ma ay soomi karaan, laakiin waxaa iman doona maalmaha arooska laga qaadi doono, markaasay soomi doonaan maalintaas. Ninna karin cusub kuma tolo dharduuga, haddii kale tan cusub ee lagu buuxin lahaa ayaa ka go'da kan duuga, oo jeexduntu waa ka sii xumaataa, khamri cusubna qarbado duuga laguma shubo, haddii kale khamrigii cusbaa ayaa qarbadaha kala dilaacinaya, khamriguna waa daadinayaa, qarbaduhuna waa halaabayaan, laakiin khamriga cusubse waxaa lagu shubaa qarbado cususub. Waxaa dhacay inuu sabtidii beeraha dhex marayay, oo xertiisii intay soconayeen ayay bilaabeen inay sabuulada jartaan. Markaasay farrisiintii waxay isaga ku yidhaahdeen, bal eeg, maxay sabtida u samaynayaan wixii aan xalaal ahayn? Wuxuu ku yidhi, miyaynaan weligiin akhriyin wixii Daawud sameeyey markuu wax u baahnaa oo uu gaajaysnaa, isaga iyo kuwii la jiray, siduu guriga Ilaah u galay waagii wadaadkii Abiyataar oo uu u cunay kibistii tusniinta oo aan xalaal u ahayn dad kale wadaadada maahe, oo uu u siiyey kuwii la jirayna. Markaasaa wuxuu ku yidhi iyaga, sabtida waxaa loo sameeyey dadka aawadiis, ee dadka looma samayn sabtida aawadeed. Sidaa daraaddeed wiilka aadanuhu waa sayidka sabtida. Injiilka sida Markus u qoray cutubka saddexaad. Kol dambe wuxuu galay sunagoga, halkaasna waxaa joogay nin gacan engegan. Markaasay fiiriyeen inuu sabtida bogsiiyo iyo in kale si ay u ashkateeyaan. Kolkaasuu ninkii gacanta egnaa ku yidhi, dhexda isa soo taag, oo wuxuu iyaga ku yidhi, sabtida ma xalaal baa in wanaag la falo ama shar, in naf la badbaadiyo ama la dilo? Laakiin way iska aamuseen. Goortuu iyaga isha mariyey isagoo cadhaysan oo qalbigiisii ka tiiraanyooday qalbi engegnaantooda awadood, wuxuu ku yidhi, gacanta soo taag. Kolkaasuu soo taagay oo gacantiisu way bogsatay. Markaasaa farrisiintu baxeen oo markiiba waxay kala tashadeen Herodisiinta si ay u dilaan isaga, laakiin Ciise xertiisii ayuu badda kula noqday, waxaana raacay dad badan oo ka yimid Galili iyo Yuhuudiya iyo Yerusaalem iyo Edomiya iyo webi Urdun shadiisa iyo kuwa ag joogay Turos iyo Sidoon. Dad tiro badan goortii ay maqleen waxa weyn ee uu sameynayay ayay u yimaadeen. Xertiisii wuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi, dooni yar ha isugto dadkii badnaa wadiis si aynay ciriirin, waayo dad badan ayuu bogsiiyey. Sidaa daraaddeed ayay waxay ugu kufeen si ay kuwii cudurka qabay oo dhan u taabtaan isaga,
oo jinniyada wasaqda lehna goortay arkeen hortiisii ayay isku tuureen oo qayliyeen oo waxay yidhaahdeen, adigu waxaa tahay wiilkayla. Aad buu u amray inaanay dadka ogeysiin isaga. Goortuu buurta fuulay, wuu u yeedhay kuwii uu doonayey wayna u yimaadeen. 12 ayuu soo saaray inay isaga la joogaan iyo inuu u diro inay wax waadiyaan iyo inay u leeyihiin abar ay cudurro ku bogsiiyaan oo ay jinniyo ku saaraan. Waxay ahaayeen Simoon kan uu Butros u bixiyey, iyo Yacquub ina Sabadi, iyo Yooxana Yacquub walaalkiis. Iyaga wuxuu u bixiyey Boanerges, waxa weeye wiilashii unkudka, Andros iyo Filibos, iyo Bartolomayos iyo Matayos iyo Tomas, iyo Yacquub ina Alfayos iyo Tadayos, iyo Simankii reer Kaana, iyo Yuudas Iskariot kii gacangeliyey. Kolkaasuu guri galay oo dad badan ayaa haddana ku soo ururay si aanay karin inay kibis cunaan. Xigtadiisii goortay maqleen ayay u soo baxeen inay qabtaan, waayo waxay yidhaahdeen isagu waa waalan yahay. Culimmadii Yeruusaalem ka soo degaynaa waxay yidhaahdeen wuxuu qabaa Be'elsebul oo madaxda jinniyada ayuu jinniyada ku saaraa. Kolkaasuu iyagii u yeedhay oo masaalo kugu yidhi, sidee baa shaydaan shaydaan ku saari karaa? Haddii boqortooya kala qaybsanto, boqortooyadaasu ma taagnaan karto. Haddii gurina kala qaybsamo, gurigaasu ma taagnaan kari doono. Haddii shaydaana isku kaco oo qaybsamo, ma taagnaan karo. Laakiin wuxuu leeyahay dhammaansho. Ninna nin xoog leh gurigiisa ma geli karo inuu alaabtiisa u dhaco hadduusan kolkii hore ninka xoogga la xidhin. Goortaasuu gurigiisa dhici doonaa. Runtii waxaan idinku leeyahay, bini'aadmiga waa loo cafiyi doonaa dembiyadii oo dhan iyo caydii ay ku caytamaan, laakiin ku alla kii caaya Ruuxa Quduuska weligiis cafiga heli maayo. Laakiin wuxuu eed u leeyahay dembi weligiisa, waayo waxay yidhaahdeen jinni wasaq leh ayuu qabaa. Markaasaa waxaa yimid walaalihiis iyo hooyadiis oo dibadda istaageen, waxayna u direen cid ugu yeedha. Dad badan baa agtiisa fadhiyey oo waxay ku yidhaahdeen, bal eeg hooyada iyo walaalaha dibadday joogaan oo waa ku doonayaan. Markaasuu u jawaabay oo ku yidhi, yaa ah hooyaday iyo walaalahay? Kolkaasuu u shimariyey kuwii agtiisa fadhiyey oo ku yidhi, waa kuwan hooyada iyo walaalahay, kuwa alla kii yeela doonisteyla, kaasaa walaalkay iyo walaashay iyo hooyaday ah. Injiilka sida Markos u qoray cutubka 4. Haddana wuxuu bilaabay inuu badda agteeda wax ku baro, oo waxaa u soo ururay dad badan. Sidaa daraaddeed dooni ayuu fuulay, wuxuuna fadhiistay badda. Dadkii badnaana waxay joogeen badda xeebteeda. Markaasuu wax badan masaalo ku baray, oo intuu wax barayey ayuu iyaga ku yidhi, dhegaysta, waxaa baxay beerrey inuu wax beero. Intuu beerayey, qaar baa jidka geestiisa ku dhacay, kolkaasaa shimbiro yimaadeen oo cuneen. Qaar kalena waxay ku dhaceen dhul dhagaxa oo aan carro badan lahayn. Kolkiiba way soo baxeen, waayo carradu hoos uma dheerayn. Laakiin qorraxdu goortay soo baxday way gubteen waana engegeen, waayo xidid ma lahayn. Qaar kalena waxay ku dhaceen qodxan. Qodxantiina waa soo baxday oo ciijisay oo midho may dhalin. Qaar kalena dhul wanaagsan bay ku dhaceen oo intay baxeen ayay koreen oo midho dhaleen. Mid wuxuu dhalay 30, midna 60, midna 100. Oo wuxuu ku yidhi, kan dhego wax lagu maqlo lahu aha maqlo. Goortuu keligiis ahaa kuwii la joogay iyo 12 waxbay masaaladii ka weydiiyeen. Kolkaasuu ku yidhi, idinka waa laydin siiyaa inaad waxa qarsoon ee boqortooyadala garataan, laakiin kuwa dibadda jooga wax walba waxa loogu sheegaa masaalo si ay goortay arkayaan ayan u arkin, si ay goortay maqlayaan ayan u garan, si ayan u soo noqon oo aan loo cafin.
wuxuuna iyaga ku yidhi miyaydnaan masaalkan garanayn, sidee baad masaaladii oo dhan u garan doontaan? Beeraygu wuxuu beeraa hadalka. Waa kuwan kuwa jidka yiil meeshii hadalka lagu beeray oo goortay maqlaan. Shaydaan baa kolkiiba yimaada oo ka qaada hadalka lagu beeray iyaga. Si la mid ahna, kuwan waa kuwii dhul dhagaxa lagu beeray. Kuwii goortay hadalkii maqlaan baa kolkiiba farxad bay ku qaataan, xidise isagu ma leh. Laakiin waqti yar bay sii jiraan, markii dambe goortii dhib ama silac uu dhaco, hadalka awoodiis markiiba way ka xumaadaan. Kuwanna waa kuwii qodxanta lagu beeray, kuwa hadalka maqla, laakiin ka welwelidda dunidan iyo sasabidda maalka iyo damacyada wax kale ayaa gala oo hadalkii ciijiya oo wuxuu noqdaa midhalaan. Kuwanna waa kuwa dhulka wanaagsan lagu beeray, kuwa hadalka maqla oo aqbala oo midho soo dhala, mid soddon, midna lixdan, midna boqol. Wuxuuna iyaga ku yidhi, ilays ma waxaa loo keenaa in la hoos geliyo weel ama sariid, soo lama saaro meesha ilayska? Wax qarsoon ma jiro oo aan soo muuqan doonin, oo wax daboolanina ma jiro oo aan bannaanka u soo bixi doonin. Haddii nin leeyahay dhigo, uu wax ku maqlo ha maqlo. Kolkaasuu ku yidhi, u fiirsada waxaad maqlaysaan. Qiyaastii aad ku qiyaastaan ayaa laydinku qiyaasi doonaa oo laydin kordhin doonaa. Kii wax haysta waa la siin doonaa, kii aan waxba haysanne waa laga qaadi doonaa wuxuu haysto. Wuxuuna yidhi, waa sidee boqortooyada Ilaah, sida nin abuur dhulka ku daalsha, isagu waa hurdaa waana kacaa maalin iyo habeenba, oo abuurku waa baxaa oo weynaadaa, laakiin si ay tahay isagu garan maayo. Dhulka keligiis ayaa midhaha soo bixiya, horta jirridda, dabadeedna sabuulka, dabadeedna sabuulka midho ayaa ka buuxsama. Laakiin goortii midhuhu soo bislaadaan, kolkiiba ayuu mindi la galaa, waayo waqtigii beergooska ayaa yimi. Wuxuuna yidhi, maxaynu boqortooyadii Ilaah la masaysiinaa oo masaalkee baynu u ekaysiinaa? Wuxuu yahay sida iniin khardal oo kale ah. Tan goortii dhulka lagu beero waa ka wada yar tahay iniinyaha dhulka jira oo dhan, laakiin goortii la beero way baxdaa oo ka weynaataa dhalatada oo dhan, oo ay laamo waaweyn bixisaa si ay shimbiraha cirku hooskeeda ugu degaan. Masaalo badan oo tan oo kale ah ayuu hadalka kula hadlay intii ay maqli karayeen, laakiin masaala'aan kulama uu hadlin, oo markay keligood ahaayeen ayuu wax walba xertiisii u fasiray. Maalintii ugu dheeri goortii maqrikii la gaaray, wuxuu iyaga ku yidhi, dhanka kale aan u gudubno. Goortay dadkii badnaa direen, isagay wadeen intuu doonidii ku jiray, oo dooniyo yaryar oo kalena way la jireen. Waxaa kacay duufaan weyn oo dabayl ah, hirarkiina dooniday ku dhaceen ilaa ay doonidii buuxsantay. Isaguna wuxuu joogay xaggii dambe ee doonida isagoo barkin kuurda. Markaasay toosiyeen oo ku yidhaahdeen, macallimow, miyaanay waxba kula ahayn inaynu lunno? Kolkaasuu kacay oo dabayshii canaantay, oo badduu ku yidhi, aamus oo xasil. Markaasaa dabayshii degtay oo xawaal weyn baa dhacay. Goortaasuu wuxuu iyaga ku yidhi, maxaad sidaa ugu baqaysaan? Sidee baydaan weli rumaysad u lahayn? Aad bay u baqeen oo waxay isku yidhaahdeen, haddaba yuu yahay kan xataa dabaysha iyo badduba yeelaan. Injiilka sida Markos u qoray cutubka shanaad. Waxay yimaadeen dhanka kale ee badda ilaa dalkii Gadareeni. Goortuu doonidii ka degay, kolkiiba waxaa la kulmay nin xabaalaha ka soo baxay oo jinni wasakhda qaba. Isagu xabaalaha ayuu dhex fadhii jiray oo nina xataa silsilaad kuma xidhi kari jirin.
maxaa yeelay marar badan bir cagaha iyo silsilado waa lagu xiri jiray, silsiladihiina ayuu iska goyn jiray, biraha cagahana wuu kala jirjirin jiray, ninna wuu ka adkaan kari waayey. Weligiisba habeen iyo maalin ayuu buuraha iyo xabaalaha joogi jiray, isagoo qaylinaya oo dhagaxyana isku jarjaraya. Laakiin goortuu Ciise meel fog ka arkay ayuu ku soo orday oo u sujuuday. Markaasuu cod weyn ku qayliyo ku yidhi, maxaa inoo dhexeeya Ciisow adigoo ah wiilka ilaaha sarow? Ilaah baan kugu dhaarinayaa, haysilcin, waayo wuxuu ku yidhi, ka soo bax ninka, jinni wasaq lahow. Markaasuu weydiiyey magacaa, wuxuu ugu jawaabay, waxaa la yidhaahdaa Lee John, waayo annagu waanu badannahay. Aad buuna uga baryey inaanu dalka ka eryin. Buurta sinteeda waxaa joogay daaqsin weyn oo doofaarra ah oo daaqaysa. Jinniyadii oo dhan ayaa baryey oo waxay ku yidhaahdeen, noo dir doofaarrada inaanu galno. Kolkiiba Ciise baa u fasaxay. Markaasaa jinniyadii wasaqda lahayd baxeen oo waxay galeen doofaarada, daaqsintiina jarka hoos bay uga yaacday ilaa badda, baddayna ku bakhtiyeed, waxayna ahaayeen abbaaraha 2000. Markaasaa kuwii daajin jiray carareen, oo dadkii magaalada iyo beerahaba ayay u warrameen. Kolkaasaa dadkii u soo baxay inay arkaan wixii dhacay. Markaasay u yimaadeen Ciise oo waxay arkeen jinnoolihii isagoo fadhiya oo dhar sita oo miyir qaba, wayna baqeen. Kolkaasaa kuwii arkay waxay u sheegeen sidii ay u dhacday jinnoolihii iyo warkii doofaarada. Markaasay bilaabeen inay baryaan inuu soodintooda ka noqdo. Intuu doonida fuulayey, kii jinniyada qaba jiray ayaa baryay inuu raaco. Ciise se uma fasixin, laakiin wuxuu ku yidhi, gurigaaga iyo dadkaaga u tag oo u sheeg waxa weyn ee Rabbigu kuu sameeyey iyo siduu kuugu naxariistay. Kolkaasuu tegay oo bilaabay inuu Dekapolis ku naadiyo waxa weyn oo Ciise u sameeyey, oo dhammaan way la wada yaabeen. Markii Ciise haddana dhanka kale doonida ugu gudbay, ayaa dad fara badan u soo ururay, isaguna badda agteeda ayuu joogay. Waxaa u yimid taliyayaasha sunagoga midkood ee Yairus loo oran jiray, oo markuu arkay cagihiisa ayuu isku riday, oo aad buu u baryay oo ku yidhi, gabadhaydii yarayd waa sakaraad, waan ku barayaa, kaalay oo gacmahaaga saar inay bogsato oo noocaato. Markaasaa Ciise raacay, dad fara badanna waa la socday, wayna ciriiriyeen. Waxaa jiray naag 12 sannadood dhiig bixid qabtay, silac badanna ayay dhakhtarro badan ka heshay, oo wixii ay lahayd oo dhanna ayay ku bixisay, mana roonaanin, laakiinse way ka sii dartay. Markay Ciise warkiisa maqashay, ayay dadkii soo dhex martay oo dhabarkiisa timi. Markaasay maradiisa taabatay, waayo waxay istiri, haddaan dharkiisa iska taabto uun waan bogsanayaa. Kolkiiba bixiddii dhiiggeeda ayaa joogsaday oo waxay jirkeedii ka garatay inay cudurkii ka bogsatay. Ciise kolkiiba wuxuu iska gartay in xoog ka baxay isagii, oo intuu cidhiidhiga ku soo jeestay ayuu yidhi, yaa dharkayga taabtay? Xertiisii ayaa ku tidhi, adigu waad aragtaa dad badan oo ku ciriirinaya, ma waxaad na leedahay yaa i taabtay? Kolkaasuu hareerihiisii ka fiirfiiriyey inuu arko tan waxaan samaysay. Naagtiise waa baqday oo gariirtay, iyadoo garanaysa wixii loogu sameeyey. Markaasay timi oo hortiisa ku dhacday oo runtii oo dhan u sheegtay. Kolkaasuu wuxuu iyada ku yidhi, gabadhay, rumaysadkaaga ayaa ku bogsiyey, nabad ku tag, cudurkaagiina ka bogso. Goortuu weli hadlayey, waxaa gurigii taliyaha sunagoga ka yimid ku yidhi, gabadhaadu waa dhimatay, maxaad macallinka u dhibaysaa? Mar alla markii Ciise maqlay hadalka lagu hadlay,
wuxuu taliyaha sunnogoga ku yidhi ha biqin ee iska rumayso, ninna uma ogolaanin inuu raaco. Butros iyo Yacquub iyo Yoxana oo ahaa Yacquub walaalkiismahe, kolkaasuu yimid gurigii taliyaha sunnogoga oo wuxuu arkay buuqa iyo kuwa ooyeeya oo aad u barooranaya. Goortuu galay wuxuu ku yidhi, maxaad sidaas ugu buuqaysaan oo u ooyeysaan? Gabadhu ma dhiman, waa se hurudaa. Iyaguse aad bay qosleen, laakiin goortuu kulligood dibadda u saaray wuxuu waday gabadhii aabbaheed iyo hooyadeed iyo kuwii isaga la jiray, wuxuuna galay meeshii gabadhu joogtay. Kolkaasuu gabadhii gacanteeda qabtay oo ku yidhi, talita qumi, taasoo macnaheedu yahay gabadhay waxaan ku leeyahay kac. Kolkiiba gabadhii way kacday oo socotay. Waxay jirtay 12 sannadood, dadkuna aad bay ula wada yaabeen. Aad buu ugu adkeeyey inaan ninno ogaan, wuxuuna u sheegay in cunto la siiyo iyada. Injiilka sida Markos u qoray cutubka 6aad. Meeshaas ayuu ka tegay oo waddankiisii yimid, xertiisiina way soo raaceen. Goortii sabtida la gaadhay ayuu bilaabay inuu sunnogoga wax ku baro. Dad badan oo maqlayaana way la yaabeen oo waxay yidhaahdeen, ninkani xaggee buu waxyaalahan ka helay? Oo xigmaddan la siiyeyna maxay tahay? In xataa shuquulladan oo xoogga leh gacmihiisu sameeyaan. Kanu miyaanu ahayn nijaarkii ina Maryan, kii walaal u yahay Yacquub iyo Yoose iyo Yuudas iyo Simoon? Gabdhihii walaalihiis ahaana miyaanay inala joogin? Wayna ka xumaadeen, laakiin Ciise wuxuu yidhi, nebi murwadla ma jiro waddankiisa iyo dadkiisa iyo gurigiisa dhexdooda maahe. Meeshaas shuqul xoog leh kuma samayn karin inuu dhowr buka gacmihiisa saaro oo bogsiiyo mooyaane. Wuuna ka yaabay rumaysan la'aantooda aawadeed, kolkaasuu tuulooyinka ku wareegay isagoo waxbaraya. Wuuna siiyey amar ay jiniyo wasakhle ku saaraan, wuxuuna ku amray waxba safarka ha u qaadanina, ul maahe kibis iyo qandi iyo lacag kiishad ku jirta ha qaadanina, kaba gashada laakiin laba khabiis ha gashanina. Wuxuuna ku yidhi, meel walba oo aad guri ka gashaan halkaas jooga ilaa aad ka tegaysaan. Meel alla meeshaan idin soo dhoweyn oo aan idin maqlin. Goortaad halkaas ka tegaysaan, siigada cagihiina ka dhabaandhaba inay marag ka geesaa ku ahaato. Markaasay baxeen oo waxay wacdiyeen dadkii si ay u toobad keenaan. Jinniyo badan ayay saareen, dad badan oo bukayna saliid bay mariyeen wayna bogsiiyeen. Boqor Herodos ayaa warkii Ciise maqlay, waayo magiciisa ayaa meel walba laga wada ogaaday. Kolkaasuu yidhi, Yoxana Baabtiisaha ayaa ku weydintay ka soo sara kacay. Sidaa darteed shuquulladan xoogga leh waa ku dhex jiraan oo shaqaynayaan. Laakiin qaar kale waxay yidhaahdeen waa Eliyaas, qaar kalena waxay yidhaahdeen waa nebi nebiyada kale ka mid a. Laakiin Herodos goortuu maqlay wuxuu yidhi, kanu waa Yoxana kii aan madaxa ka gooyey. Kuwii dhintay ayuu ka soo sara kacay, waayo Herodos qudhiisa ayaa cid diray oo Yoxana qabtay oo u xabisay walaalkiis Filibos naagtiisii Herodiya aawadeed, waayo wuu guursaday. Oo Yoxana wuxuu Herodos ku yidhi, xalaal kuuma aha inaad naagtii walaalka haysatid. Sidaa daraaddeed ayaa Herodiya ku dhirirtay oo doonaysay inay disho, mase karin, waayo Herodos baa Yoxana ka baqay. Wuxuu ogaa inuu yahay nin quman oo quduusa, wuuna ilaaliyey. Oo goortuu maqlay waa wareeray, farxadna uu ku maqlay. Goortii maalin wanaagsan timid, markii la xasuustay dhalashadii Herodos, ayuu diyaafad ugu yeeray raggiisii waaweynaa iyo saraakiishiisii iyo cuqaashii Galili. Kolkaasaa gabadhii Herodiya qudheedu soo gashay oo cayaartay, oo waxay ka farxisay Herodos iyo kuwii la fadhiyey. Kolkaasaa boqorkiiba wuxuu gabadhii ku yidhi,
waxa la wixii aad doonaysid baa iweydiiso waanan ku siinayaa. Kolkaasu wuxuu ugu dhaartay, waxa la wixii aad iweydiisatid baa waan ku siinayaa ilaa boqortooyada barkeed. Markaasay baxday oo hooyadeed ku tidhi, maxaan weydiistaa? Oo waxay tidhi, madaxa Yooxana Baabtiisaha. Kolkiiba boqorkii ayay dhaqso ugu timi oo weydiisatay iyadoo leh, waxaan doonayaa haddaba madaxii Yooxana Baabtiisaha inaad xeero igu siiso. Markaasaa boqorkii aad u calool xumaaday, laakiin dhaarihiisii iyo kuwii la fadhiyey aawadood ayuusan doonayn inuu diido. Kolkiiba boqorkii wuxuu diray askari oo ku amray inuu madaxiisa soo qaado. Markaasuu togay oo xabsiga madaxa kaga gooyey, madaxiisiina ayuu xeero ku soo qaaday oo gabadhii siiyey. Gabadhiina waxay siisay hooyadeed. Tan goortii hadtiisii maqashay ayay yimaadeen oo meydkiisii qaadeen oo aaseen. Rasuulladii Ciise ayaa u soo ururay oo waxay u sheegeen wixii ay sameeyeen oo dhan iyo wixii ay bareenba. Markaasuu iyaga ku yidhi, keligiin kaalayaa cidlada, wuxoogaa ku nastaa, waayo kuwii imanayay iyo kuwii tegayay way badnaayeen, nefis ay wax ku cunaanna ma lahayn. Kolkaasay keli ahaantoodii dooni raaceen oo meel cidlaa tageen. Dadkii baase arkay iyagoo tegaya, qaar badanina way garteen oo magaalooyinka oo dhan ayay ka soo ordeen, wayna ka dheereeyeen. Ciise goortuu soo degay ayuu dad badan arkay, wuuna u naxariistay maxaa yeelay waxay ahaayeen sidii ido aan arhi jir lahayn, wuxuuna bilaabay inuu wax badan baro. Goortii maalintii hore u badatay ayaa xertiisii u timid oo ku tidhi, meeshu waa cidlo, haddana maalintii horey u badatay dadka dir si ay u tagaan beeraha iyo tuulooyinka ku wareegsan oo ay wax la cuno u soo iibsadaan. Kolkaasuu u jawaabay oo ku yidhi, idinku siiya waxay cunaan. Waxay ku yidhaahdeen, miyaanu tagnaa inaannu soo iibino 200 oo dinaar oo kibisa oo aannu siino inay cunaan? Markaasuu ku yidhi, imise kibsood baad haysaan? Soo eega. Oo markay ogaadeen waxay ku yidhaahdeen, 5 kibsood iyo 2 kalluun. Kolkaasuu ku amray inay cawska koox koox ugu fadhiisiyaan. Waxay u fadhiisteen safaf 100 iyo 50-50. Isaguna wuxuu qaaday 5 kibsood iyo 2 kalluun, oo intuu cirka eegay ayuu barakadeeyey, kibistiina ayuu kala jijibiyey oo uu xertiisii siiyey inay hortooda dhigaan. 2 kalluunna wuu u qaybiyey gidigood. Dhammaantood way wada cuneen oo ka dhargeen, oo waxay soo gureen 12 dambiilood oo ka buuxa jajabkii iyo kalluunka. Kuwii kibistii cunaynaa waxay ahaayeen 5,000 oo nin. Kolkiiba wuxuu hortiisii ku amray inay doonida fuulaan oo ay hortiisii tagaan dhanka kale ee Beytseeda intuu dadkii badnaa dirayo. Goortuu kala diray ayuu buurta tegay inuu ku tukado. Goortii maqribkii la gaadhay, doonidii waxay joogtay badda dhexdeeda, isaguna keligiis ayuu dhulka joogay. Wuxuu arkay iyagoo wadidda ku dhibtoonaya, waayo dabaysha ayaa ka geesahayd. Waqtigii gaarka 4 oo habeenka ayuu u yimid isagoo badda ku dul socda, wuuna iska dhaafi lahaa. Laakiin goortay arkeen isagoo badda ku dul socda, waxay moodeen inuu muuqasho yahay. Markaasay qayliyeen, waayo way wada arkeen wayna naxeen. Markiiba wuu la hadlay oo ku yidhi, kalsoonaada waa aniga ee habqina. Markaasuu doonadii iyaga ugu tegay, dabayshiina waa joogsatay. Aad iyo aad bay u naxeen oo ula yaabeen, waayo iyaga kibistii waxba kuma ay garanin, maxaa yeelay qalbigoodu wuu engegnaa. Oo markay gudbeen waxay yimaadeen dalka Genesaret, oo doonidiina xeebtay ku xidheen. Goortii doonida ka soo degeen, kolkiiba dadku way garteen isaga, oo waxay orod ku wareegeen dalka u dhow oo dhan, oo waxay bilaabeen inay kuwa buka sariiro ugu soo qaadaan meeshii ay ku maqleen inuu joogo. Meel alla meeshuu galayba tuulooyinka ama magaalooyinka ama beeraha waxay suuqyada dhigeen kuwa buka, oo ay ka baryeen inay faraqa maradiisa oo keliya taabtaan, oo kuwii taabtay oo dhammuba way bogsadeen.
Injiilka sida Markus u qoray cutubka toddobaad. Kolkaasa waxa u soo urureen Farisiintii iyo qaar culimaa oo Yerusaalem ka yimid. Goortaasay arkeen xertiisii qaarkood oo kibis ku culaya gacmo nijaasaysan. Waxa weeye gacmo aan dhaqnayn, waayo Farisiinta iyo Yuhuudda oo dhammu waxba ma cunaan haddaynan gacmahooda aad u dhiqin si ay u xajiyaan xeerkii waayeelada. Oo goortay suuqa ka yimaadaan waxba ma cunaan inay maydhaan maahee. Waxyaalo badan oo kale ayaa jira oo ay heleen inay xajiyaan, sida dhiqidda koobab iyo dheriyo iyo weelal naxaasa iyo miisas. Markaasaa Farisiintii iyo culimadii weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen, xertaadii maxay ugu socon waayeen xeerkii waayeelada, waxayse wax ku cunaan gacmo nijaasaysan? Markaasuu wuxuu iyaga ku yidhi, Isaayos aad buu wax idinka sii sheegay laba wajiilayaalyahow siday u qoran tahay. Dadkanu bishimahooda ayay igu maamuusaan, laakiin qalbigoodu waa iga fog yahay. Si aan macno lahayn ayay ii caabudaan, iyagoo dadka wax ku baraya amarada dadka. Idinku qaynuunada ilaa waad ka tagtaan oo waxaad xijisaan xeerka dadka, sida dhiqidda dheriyada iyo koobabka, oo wax kale oo badan oo kuwaas lamida ayaad samaysaan. Markaasuu ku yidhi, qaynuunkii ilaah aad baad u diidan inaad xeerkiisa xijisaan, waayo Muuse wuxuu yidhi, aabbaha iyo hooyada maamuus, oo kan aabbihii iyo hooyadii caayaa dhimasho ah ku dhammaado. Laakiin waxaad leedihiin, haddii nin aabbihii iyo hooyadii ku yidhaahdo, wixii aan idin tari lahaa oo dhan waa qurbaan, waxa weeye waa sadaqad aan Ilaah siiyey. Idinku uma daysaan mar dambe inuu aabbihii iyo hooyadii waxu sameeyo. Hadalkii Ilaah ayaad ku buriseen xeerkiina aad bixiseen, oo wax badan oo kuwan oo kale ah ayaad samaysaan. Markaasuu dadkii badnaa haddana u yeedhay oo ku yidhi, imaqla kulligiin oo garta, ma jiraan wax dibadda jooga oo intay ninka galaan nijaasayn kara, laakiin waxa isaga ka soo baxa kuwaasaa waxa ninka nijaaseeya. Haddii nin dhigo wax lagu maqlo leeyahay ha maqlo. Markuu dadkii ka tegay oo guri galay, ayaa hartiisii masaaladii wax ka weydiisay. Wuxuu iyaga ku yidhi, idinku ma sidaasaad garasho la'aan u tihiin? Miyaydnaan garanaynin in waxa dibadda joogaa oo dadka gala ayay nijaasayn karin? Waayo qalbigiisa ma galaan, laakiin calooshiisay galaan oo waxay ku dhacaan meesha lagu xaaro. Sidaasuu cuntada oo dhan ku nadiifiyey. Wuxuuna ku yidhi, waxa ninka ka soo baxa kuwaas weeye waxa ninka nijaaseeya. Waayo waxan weeye waxa qalbiga dadka gudihiisa ka soo baxa. Fikirada sharkale iyo wasmada xaaraanta iyo tuuganimada iyo dilidda iyo damacnimada iyo sharka iyo khiyaanada iyo camal xumaanta iyo ilxun iyo cayda iyo kibirka iyo nacasnimada, waxyaalahan shar leh oo dhammu gudahay ka soo baxaan oo ninka nijaaseeyaan. Meeshaas ayuu ka kacay oo wuxuu tegay suuhrinta Turos iyo Sidoon. Markaasuu guri galay, ma uu doonaynin in la ogaado, laakiin wuu qarsoomi kari waayey. Kolkaasaa naag gabadheedu jinni wasaqli qabtay ayaa warkiisa maqashay, oo intay timid ayay lugihiisa isku tuurtay. Naagtii waxay ahayd Greek, qol ahaana Surofoynike, oo waxay ka baladay inuu jinniga gabadheeda ka saaro. Kolkaasuu ku yidhi, kolkii hore carruurtu ha dhirgaan, waayo ma wanaagsanaa in carruurta kibistooda la qaado oo eeyaha loo tuuro. Laakiin way u jawaabtay oo ku tiri, waa run sayidow, laakiin weliba eeyaha miiska hoostiisa ku jira waxay cunaan jajabka carruurta ka dhaca. Kolkaasuu iyada ku yidhi, hadalkaas aawadiis tag, jinnigii ayaa gabadhaada ka baxay. Goortay gurigeeda timi, waxay aragtay gabadhii oo sariirta jiifta oo jinnigii ka baxay. Mar kale ayuu suuhdimaha Turos ka soo tegay oo Sidoon maray oo badda Galiili yimi. Suuhdimaha Dekabolisna ayuu soo dhex maray. Markaasay waxay u keeneen mid dhego iyo carabla, waxayna ka baryeen inuu gacantiisa saaro. Kolkaasuu dadkii badnaa dhinaca uga bixiyey
oo farihiisa ayuu dhagihiisa ka geliyey wuuna tufay oo carabtiisa taabtay. Markaasuu cirka kor u eegay wuuna taabtay oo ku yidhi, Efata, waxa weeye furan. Markiiba dhagihiisa waa furmeen oo carabkiisii xidhnaana waa dibcay oo si bayaana ayuu u hadlay. Wuuna ku amray inaanay ninna u sheegin, laakiin in Allaah intuu amray ayay in ka badan sii naadiyeen. Aad iyo aad bay ula yaabsanaayeen oo waxay yidhaahdeen, wax walba si wanaagsan ayuu u sameeyey. Kuwa dhagaala waxbuu maqashiiyaa, kuwa carabka lana waxbuu ka hadliyaa. Injiilka sida Markos u qoray, cutubka 8-aad. Maalmahaas dadkii aad buu u badnaa oo waxay cunaana ma haysan. Markaasaa Ciise hartiisii u yeedhay oo ku yidhi, dadka badan ayaanu naxariisanayaa, waayo durba 3 maalmood ayay ila joogeen oo waxay cunaana ma haystaan. Haddii aan guryahooda u diro iyagoo sooman, jidkay ku itaalbeeli doonaan, waayo qaarkood waxay ka yimaadeen meel fog. Markaasaa xertiisii u jawaabtay waxay ku yidhaahdeen, meeshan cidlada ah xaggee looga heli karaa kibis dadkan uu ka dhirgaan? Goortaasuu weydiiyey imise kibsood baad haysaan, oo waxay ku yidhaahdeen 7. Kolkaasuu dadkii badnaa ku amray inay dhulka fadhiistaan. Markaasuu 7 kibsood soo qaaday oo goortuu ku mahadnaqay ayuu kala jejebiyey oo xertiisii siiyey inay hortooda dhigaan. Markaasay dadkii badnaa hor dhigeen. Waxay haysteen in yar oo kalluun yaryara oo intuu barakadeeyey, wuxuu ku amray inay kuwaasna hortooda dhigaan. Markaasay cuneen oo dhirgeen. Kolkaasay soo ururiyeen 7 dambiilood oo ka buuxa jajabkii haray. Kuwii cunaynaa waxay ku dhowaayeen 4,000. Markaasuu diray, kolkiiba xertiisii ayuu dooni la fuulay oo wuxuu yimi dhinacyada Dalmanuuta. Markaasay farrisiintu u soo baxday oo waxay bilaabeen inay wax weydiiyaan oo waxay ka doonayeen inuu calaamo cirka ka tuso si ay u jarrabaan. Intuu ruuxiisa ka taahay ayuu yidhi, qarnigan muxuu calaamo u doonayaa? Runtii waxaan idinku leeyahay, qarnigan calaamo lama siin doono. Markaasuu ka tegay oo haddana doonidii fuulay oo dhanka kale u kacay. Xertii waxay loobeen inay kibis soo qaataan oo doonida kibis kuma ay haysan, mid keliya maahe. Markaasuu wuxuu ku amray oo ku yidhi, iska eega oo iska jira khamiirka farrisiinta iyo khamiirka Herodos. Markaasay isla wada hadleen oo isku yidhaahdeen, sababtaasu waa kibistii aanan haysan aawadeed. Ciise oo gartay ayaa ku yidhi, maxaad isula hadlaysaan? Ma kibistii aydnaan haysan aawadeed ba? Miyaydnaan weli arkin oo aydnaan garanaynin? Qalbigiinnu weli ma engegan yahay? Indho baad leedihiin, miyaydnaan waxba arkaynin? Dhegona waad leedihiin, miyaydnaan waxba maqlaynin oo aydnaan xasuusanayn? Goortii aan 5,000 u kala jajabiyey, imise dambiilood oo jajab ka buuxa ayaad ka soo ururiseen? Waxay ku yidhaahdeen 2,000. Oo goortii aan 7,000 u kala jajabiyey, imise dambiilood oo jajab ka buuxa ayaad ka soo ururiseen? Waxay ku yidhaahdeen 7. Wuxuuna ku yidhi, miyaydnaan weli garanaynin? Markaasay yimaadeen Beytseyda oo waxay u keeneen nin indhala oo ay ka baryeen inuu taabto. Markaasuu ninkii indhahalaa gacanta qabtay oo tuulada dibadda uga saaray oo goortuu indhaha kaga tufay oo gacmihiisii saaray, wuxuu weydiiyey, wax ma arkaysaa? Kor buu u eegay oo yidhi, waxaan arkayaa niman oo waxay iila egyihiin sida geeda socda. Kolkaasuu mar kale gacmihiisa indhaha ka saaray. Markaasuu aad iyo aad wax u eegay wuuna bogsaday oo wax walba bayaan buu arkay. Kolkaasuu gurigiisii u diray oo wuxuu ku yidhi, tuulada ha gelin. Markaasaa Ciise iyo xertiisii waxay tageen oo galeen tuulooyinka Kaysariya Filibos. Xertiisii ayuu jidka ku weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, dadku yay igu sheegaan? Waxay ku yidhaahdeen, Yooxana Baabtiisaha, qaarna Eliyaas, qaar kalena nebiyada midkood. Markaasuu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, idinkuse yaad igu sheegtaan?
بطرس ayaa u jawaabay oo wuxuu ku yiri waxa tahay masiixa markaasuu amray inayna ninna isaga u sheegin kolkaasuu bilaabay inuu baro inay waajib ugu tahay wiilka aadamuhu inuu wax badan ku xanuunsado oo ay waayeelada iyo wadaadada sare iyo culimadu diidaan oo la dilo oo saddex maalmood dabadeed uu soo sara kaco hadalkaas bayaan buu ugu hadlay markaasaa butros gees u waday oo bilaabay inuu calaanto laakiin ciise markuu soo jeestay ayuu xartiisii eegay ayuu butros calaantay oo wuxuu ku yidhi gadaal iga mar shaydaan yahow waayo waxyaalaha ilaah kama fikirtid waxaase ka fikirtaa waxyaalaha dadka goortaasuu dadkii badnaa u yeedhay iyo xartiiba oo wuxuu ku yidhi mid uun hadduu doonayo inuu iga daba yimaado haysan karo isku tallaabtiisana ha soo qaato oo hay soo raaco kan doonaya inuu naftiisa badbaadiyo waa lumin doonaa laakiin kan naftiisa u lumiya aawadii injiilka aawadii kaasaa badbaadi doona waayo nin maxay u taraysaa hadduu dunida oo dhan helo oo uu naftiisa lumiyo nin muxuu u bixiyaa naftiisa beddelkeeda haddaba ku alla kii qarnigan dembiga iyo sinada leh kaga xishooda aniga iyo hadalkaygaba wiilka aadanaha ayaa ka xishoon doona isaga markuu ammaantii aabbihiis kula yimaado malaa'igaha quduuska injiilka sida markos u qoray cutubka sagaalaad wuxuu iyaga ku yidhi runtii waxaan idinku leeyahay kuwa halkan taagan qaarkood si naba dhimasho uma dhadhamin doonaan ilaa ay arkaan boqortooyada ilaah oo xoog ku imanaysa lix maalmood dabadeed ciise wuxuu waday butros iyo yacquub iyo yooxana oo wuxuu keligood geeyey buur dheer hortoodana ayuu ku beddelmay dharkiisii aad buu caddaan ula dhalaalay sidii midka dhulka wax ku caddeeya aanu u caddayn karin markaasaa waxaa iyaga u muuqday eliyaas iyo muuse waxayna la hadlayeen ciise markaasaa butros la hadlay oo ciise ku yidhi macallimow waxaa inoo wanaagsan inaynu halkan joogno saddex waab aanu ka dhisno mid adaan kuu dhisaynaa midna muuse midna eliyaas waayo ma uu garanaynin wuxuu ku jawaabo maxaa yeelay aad bay u baqeen kolkaasaa waxaa timid daruur oo iyaga hadhaynaysa daruurtiina waxaa ka yimid codle kanu waa wiilkayga aan jeclahay ee maqlaysaga dhaqsaba goortii ay hareerahooda fiiriyeen mar dambe ma ay arkin cid kale oo iyaga la joogta ciise keliya maahe markay buurta ka soo degayeen wuxuu ku amray inaanay ninna u sheegin waxay arkeen intaan wiilka aadanuhu ku weynintay ka soo sara kaceen dhexdoodii ayay hadalkii haysteen oo iska weydiinayeen waa maxay ka soo sara kiciddii ku dhintay markaasay waxay weydiiyeen oo ku yidhaahdeen culimadu maxay u yidhaahdaan eliyaas waa inuu horta yimaado markaasuu u jawaabay oo ku yidhi waa run in eliyaas horta imaanayo oo wax walba soo celinayo oo sidee uga qoran tahay xagga wiilka aadanaha inuu wax badan ku xanuunsan doono oo la nici doono laakiin waxaan idinku leeyahay eliyaas waa yimid oo wax kasta oo ay doonayeen ayay ku sameeyeen siday ugu qoran tahay markay xerti u yimaadeen waxay arkeen dad fara badan oo la jooga culimmaduna waxbay weydiinayeen kolkiiba dadkii badnaa markay isaga arkeen aad bay u yaabeen oo ku soo ordeen oo nabdaadiyeen kolkaasuu weydiiyey maxaad isweydiinaysaan markaasaa dadkii badnaa midkood wuxuu ugu jawaabay macallimow waxaan kuu keenay wiilkayga oo jinni carab leh qaba meel alle meeshuu ku qabtaba wuu ku ridaa wuuna ilka jiriqsadaa oo qallalaa waxaan xertaada ka baryey inay ka saaraan wayna kari waayeen markaasuu u jawaabay oo yidhi qarnigihow rumaysadka daranu ilaa goormaan idinla jiri doonaa ilaa goormaan idiin dulqaadan doonaa ii keenay isaga markaasay u keeneen goortuu arkay kolkiiba jinnigii waa gildiray dhulkuuna ku dhacay oo labalegdeeyey isagoo afka ka xumbaynaya markaasuu aabbihiis weydiiyey intee buu waxan qabay kolkaasuu ku yidhi tan iyo yaraantiisii
marar badan wuxuu ku tuuray dab iyo biyo inuu dumiyo, laakiin haddaad wax samayn kartid, noo naxariiso oo nacaawi. Ciise wuxuu ku yidhi, haddaad rumaysan karaysid, wax walba waa u suurtoobaan ka rumaysan. Kolkiiba wiilka aabihiis ayaa qayliyey oo oohin ku yidhi, sayidow, waan rumaysanahay, iga caawi rumaysar darridayda. Ciise goortuu arkay dadkii oo u soo ordaya, ayuu jinnigii wasaqda lahaa canaantay oo ku yidhi, jinnigihow carabka iyo dhegaha lagu, waxaan kugu amrayaa ka soo bax oo kol dambana ha ku noqon. Jinnigii intuu qayliyey aad buu u gilgilay, kolkaasuu ka soo baxay. Markaasuu wiilku noqday sidii mid dhintay, laakiin ciise ayaa gacanta qabtay oo kiciyey. Markaasuu kacay. Ciise goortuu guriga galay, heertiisii waxay goonihaan weydiiyeen, annagu maxaanu u saari kari weynay? Wuxuu ku yidhi, caynkanu wax kale kuma soo bixi karo tukasho iyo soon maahee. Markaasay halkaas ka tageen oo Galiilii dhex mareen, mana uu doonaynin in la ogaado, waayo xertiisii ayuu wax barayey, oo wuxuu ku yidhi, wiilka aadanaha ayaa dadka loo gacan gelinayaa, wayna dili doonaan, oo markii la dilo saddex maalmood dabadeed ayuu sara kici doonaa, laakiin hadalkaas ayay garan waayeen, wayna ka cabsadeen inay weydiiyaan. Markaasuu yimid Kafarna'um, oo intuu gurigii joogay ayuu weydiiyey, maxaad ka wada hadlayseen intaad jidka ku soo socoteen? Laakiin way aamuseen, waayo intay jidka ku soo socdeen waxay ka wada hadlayeen kan ugu weyn. Intuu fadhiistay 12-kii ayuu u yeedhay oo ku yidhi, haddii qof doonayo inuu dadka ugu horreeyo, isagaa ugu wada dambayn doona, midiidin buuna u wada noqon doonaa. Ilma yar ayuu qaaday oo dhexdooda joojiyey, oo goortuu gacmihiisa ku soo qaaday ayuu iyaga ku yidhi, ku allaakii carruurta, kan la mid ah midkood magacayga ku aqbalaa waa i aqbalaa, oo ku allaakii i aqbalaa ima aqbalo wuxuuse aqbalaa kan isoo diray. Yooxanaa baa u jawaabay oo ku yidhi, macallimow, waxaanu aragnay qof magacaaga jinniyo ku saaraya, nama uu soo raaco. Waanu u diidnay, waayo isagu nama uu soo raaco. Laakiin Ciise baa ku yidhi, haddiidina, waayo ninna ma jiro oo yaab xoog leh magacayga ku sameeya, oo dhaqso hadal xun iga odhan karaa, waayo kan aan inaga geesahayn waa inala gees. Ku allaa kii koobiyaa magacayga idinku siiyaa, maxaa yeelay waxaatiin kuwa Masiixa, runtii waxaan idinku leeyahay abaalkiisu kalumi maayoba. Ku allaa kii xumeeya yaryarkan i rumaystay midkood, waxaa u roon in dhagaxshiid luqunta looga lalmiyo oo badda lagu tuuro. Haddii gacantaadu ku xumayso, iska jar. Waxaa kuu wanaagsan inaad gacan la'aan nolosha ku gashid intii aad adigoo laba gacmood leh ula tegi lahayd jahannamada, ee ah dabkii aan la demin karayn, ee ah meeshii dixirigoodu uusan dhimanayn, dabkuna uusan damayn. Cagtaadu hadday ku xumayso, iska jar. Waxaa kuu wanaagsan inaad lug la'aan nolosha ku gashid intii adigoo laba cagood leh lagugu tuuri lahaa jahannamada, oo ah meeshii dixirigoodu uusan dhimanayn, dabkuna uusan damayn. Haddii ishaadu ku xumayso, iska bixi. Waxaa ku wanaagsan inaad boqortooyada Ilaah gashid adigoo il keliya leh intii adigoo laba indhood leh lagugu tuuri lahaa jahannamada, oo ah meeshii dixirigoodu uusan dhimanayn, dabkuna uusan demayn. Waayo mid walba dab baa lagu cusbayn doonaa. Cusbadu waa wanaagsan tahay, laakiin cusbadu hadday dhadhan beesho, maxaad wax ku cusbaynaysaan? Cusbo isku lahaada, nabadna isku ahaada. Injiilka sida Markos u qoray cutubka 10-aad. Meeshaasuu ka kacay oo wuxuu galay sohdimaha Yuhuudiya oo weri ordun ka shisheeya, mar kale dadkii badnaa baa u soo ururay oo sida caadadiisu ahaan jirtay ayuu haddana waxbaray. Markaasaa farrisiintu u timi oo weydiisay, ma xalaal baa in nin naagtiisa furo? Wayna jirrabayeen. Kolkaasuu u jawaabay oo ku yidhi, Muuse muxuu idinku amray?
waxay ku yidhaahdeen Muuse waa fasaxay in warqaddii furniintka la dhigo oo la furo. Ciisena wuxuu u jawaabay oo ku yidhi, qalbi engegnaantiina aawadeed ayuu amarkaas idinku dhigay. Laakiin tan iyo bilowgii abuuritaanka, ilaah wuxuu sameeyey lab iyo dedig. Sababtaas aawadeed, nin wuxuu ka tegayaa aabbihiis iyo hooyadiis, wuxuuna la joogayaa naagtiisa. Labaduba waxay noqonayaan isku jid. Sidaa daraaddeed, haatan iyagu laba maaha, laakiin waa isku jid. Haddaba, wixii ilaah isku xidhay, ninna yaanu kala furin. Goortay guriga ku jireen xertiisii ayaa haddana waxaas wax ka weydiistay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ku alla kii naagtiisa fura oo mid kale guursadaa waa sinaystaa. Naagna haddii ay ninkeeda furto oo mid kale guursato ayay sinaysataa. Ilmo yar yar ayay u keeneen inuu taabto, xertuna way canaanatay. Laakiin Ciise goortuu arkay ayuu cadhooday oo wuxuu ku yidhi, ilmaha yaryar daaya ha ii yimaadeen e, hana diidina, waayo kuwan oo kale ayaa ka mid a boqortooyada ilaah. Runtii waxaan idinku leeyahay, ku alla kii aan boqortooyada ilaah u aqbalin sida ilmo yar oo kale, meeshaas ma uu geli doono. Gacmihiisu wuu ku qaaday oo intuu calaacalihiisa saaray ayuu barakadeeyey. Goortuu jidka u soo baxay, mid baa ku soo orday oo intuu u jilba joogsaday ayuu weydiiyey oo ku yidhi, macallinka wanaagsanow, maxaan sameeyaa inaan nolosha weligeeda dhaxlo? Ciise wuxuu ku yidhi, maxaad iigu yeedhaysaa wanaagsanow? Mid wanaagsan ma jiro, mid maahe, kaasuna waa ilaah. Qaynuunnada waa taqaan, waa inaadan sinaysan, waa inaadan qudhgoyn, waa inaadan waxba xadin, waa inaadanad marag beena furin, waa inaanad waxba dulmin aabbaha iyo hooyadaa maamuus. Wuxuu u jawaabay oo ku yidhi, macallimow, kuwaas oo dhan tan iyo yaraantaydii ayaan dhowrayey. Markaasaa Ciise intuu eegay jeclaaday oo ku yidhi, wax keliya ayaa kuu dhiman. Tag oo iibi waxaad haysatid oo dhan oo masaakiinta sii, oo waxaad jannada ku lahaan doontaa maal, oo kaalay oo isoo raac. Hadalkaas ayuu ka qulbay, wuuna baxay isagoo caloor xun, waayo wuxuu ahaa mid waxyaalo badan leh. Ciise ishuu wada mariyey oo xertiisu ku yidhi, kuwa hodanka ah waa ku adag tahay inay boqortooyada ilaah galaan. Xertiisii hadalladiisii bay ka yaabeen, laakiin Ciise mar kaluu u jawaabay oo ku yidhi, ilma yahow, siday ugu adag tahay kuwa maalka isku halleeya inay boqortooyada ilaah galaan? Nin hodana inuu boqortooyada ilaah galo waxaa ka hawl yar in awr irbad daloolkeed ka disho. Aad bay u yaabeen, waxayna isku lahaayeen, haddaba yaa badbaadi kara? Markaasaa Ciise eegay oo ku yidhi, waxaan uma suurtoobaan dadka, waxbase uma aha ilaah, waayo wax waluba waa u suurtoobaan ilaah. Kolkaasaa Butros bilaabay inuu ku yidhaahdo, annagu wax walba waanu ka wada tagnay, waana ku raacnay. Ciise wuxuu ku yidhi, runtii waxaan idinku leeyahay, ma jiro nin aawaday iyo injiilka aawadiis uga tegay guri, ama walaalo, ama hooyo, ama aabe, ama carruur, ama beero, oo aan haatan oo la joogo helin boqolaab guri ah iyo walaalo iyo hooyooyin iyo carruur iyo beero, wuxuuna la heli doonaa silac waqtiga imanaya nolosha weligeeda. Laakiin kuwa badan oo hore waa dambayn doonaan, kuwa dambana waa horrayn doonaan. Waxay ku socdeen jidka xagga Yeruusaalem, Ciisena waa hormaray. Wayna yaabeen oo intay daba socdeen way baqeen. Kolkaasuu 12-kii haddana waday oo bilaabay inuu u sheego waxa isaga ku dhici doona, oo wuxuu ku yidhi, waxaynu ku soconnaa Yeruusaalem, wiilka aadanaha waxaa loo dhiibi doonaa wadaadada sare iyo culimada, oo waxay ku xukumi doonaan dhimasho, waxayna u dhiibi doonaan dadka aan Yuhuudda ahayn, wayna ku kajami doonaan oo ku tufi doonaan oo kardaashi doonaan, wayna dili doonaan, saddex maalmood dabadeedna wuu soo sara kici doonaa. Waxa u yimid Yooxana iyo Yacquub oo ahaa wiilashii Sabadi, oo waxay ku yidhaahdeen, macallimow, waxaanu doonaynaa inaad noo yeeshid wixii aanu ku weydiisanno.
wuxuu ku yidhi maxaad doonaysaan inaan idiin sameeyo? Waxay ku yidhaahdeen nasii inaanu fadhiisanno mid midigtaada, kii kalena biixdaada, xaggii ammaantaada. Laakiin ciise wuxuu ku yidhi garan maysaan waxaad weydiisanaysaan. Ma karaysaan inaad ka cabtaan koobka aan ku dhowahay inaan ka cabbo, iyo in laydinku baabtiiso baabtiiska laygu baabtiisay? Waxay ku yidhaahdeen waanu karaynaa. Markaasaa ciise ku yidhi koobka aan ka cabayo waad ka cabbi doontaan, oo baabtiiska laygu baabtiisayo waa laydinku baabtiisi doonaa. Laakiin inaad midigtayda iyo bidixdayda fadhiisataan anigu malihi inaan idin siiyo, laakiin waxaa la siin doonaa kuwa loo diyaargareeyey. Tobankii goortay taas maqleen waxay bilaabeen inay Yacquub iyo Yooxana u cadhoodaan. Laakiin ciise baa u yeedhay oo ku yidhi idinku waad garanaysaan in kuwa loo malaynayo inay quruumaha madaxdooda yihiin ay u taliyaan, oo kuwooda u waaweynaa ay xukun ku leeyihiin. Laakiin sidaasu dhexdiinna ma aha, laakiin ku alla kii doonaya inuu dhexdiinna u weynaado, midiidinkiinna waa inuu ahaado, oo ku alla kii doonaya inuu idiin horreeyo kulli waa inuu addoon u ahaado, waayo wiilka aadanuhu uma iman in loo adeego, laakiin inuu adeego, iyo inuu naftiisa dad badan furashadooda u bixiyo. Kolkaasay yimaadeen Yeriho, oo goortuu Yeriho ka soo baxay isaga iyo xertiisii iyo dad fara badanba, nin indhalaa oo Bartimayos la odhan jiray oo ina Timayos ahaa ayaa jidka ag fadhiyey oo dawarsanayey. Goortuu maqlay inuu yahay ciisihii reer Nasaaret, wuxuu bilaabay inuu aad u qayliyo oo yidhaahdo, ciise ina daa'uudow ii naxariiso. Qaar badan baa canaantay si uu aamuso, laakiin si ka badan ayuu u sii qayliyey ina daa'uudow ii naxariiso. Kolkaasaa ciise joogsaday oo ku yidhi u yeedha. Markaasay ninkii indhahalaa u yeedheen oo ku yidhaahdeen kalsoonow, kac! Wuu ku yeedhayaa. Intuu maradiisa iska tuuray ayuu booday oo ciise u yimid. Ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi maxaad doonaysaa inaan kuu sameeyo? Indhoolihii baa ku yidhi sayidow inaan wax arko. Markaasaa ciise ku yidhi soco, rumaysadkaaga ayaa ku bogsiiyey. Kolkiiba ayuu wax arkay oo jidka buu la qaaday isaga. Injiilka sida Markos u qoray, cutubka 11-aad. Goortay Yeruusaalem ku soo dhowaadeen halka Beytfaage iyo Beytaniya xaggii Buur Saytuun, xertuisii ayuu laba ka diray, wuxuuna ku yidhi tuulada idinka soo horjeeda taga, oo kolkiiba markaad gashaan waxaad ka helaysaan qayl xidhan oo aan nina weligii fuulin. Soo fura oo keena. Haddii nin idinku yidhaahdo maxaad waxaan u samaynaysaan, waxaad ku tidhaahdaan sayidka u baahan, oo kolkiiba uu u soo diri doonaa halkan. Markaasay tegeen oo heleen qayl ku xidhan irid agteed meel dibadda oo jidka dhexdiisa, wayna soo fureen. Kuwa halkaa taagnaa qaarkood waxay ku yidhaahdeen maxaad samaynaysaan oo u furaysaan qaylka? Kolkaasay waxay ku yidhaahdeen sida ciise ku amray. Markaasay ogolaadeen. Waxay qaylkii u keeneen ciise, dharkoodana ayay dusha ka saareen, wuuna ku fadhiistay. Dad badan baa dharkoodii jidka ku goglay, kuwo kalena laamo ayay beeraha ka soo jareen oo jidka ku gogleen. Kuwii hor socday iyo kuwii daba socdayba way qayliyeen oo yidhaahdeen hoosaana, waxaa barakadaysan kan Rabbiga magiciisa ku imanaya, waxaa barakadaysan boqortooyada imaanaysa ee aabbaheen Daa'uud, hoosaana ku jirto meelaha ugu sarreeya. Markaasaa ciise Yeruusaalemi oo galay macbudka, goortuu hareeraha iyo wax walba eegay oo gabalkiina dhacay, ayuu Beytaniya 12-kii ula baxay. Maalintii dambe markay Beytaniya ka yimaadeen wuu gaajaysnaa. Meel fog wuxuu ka arkay geed berde ah oo caleen leh. Wuu u yimid inuu haddana wax ka helo. Goortuu u yimi waxba kama uu helin, caleemo keliya maahe, waayo wakhtigii berdaha ma ahayn.
ciise baa u jawaabay oo geedkii ku yidhi, hadda dabadeed weligaa ninna iyo midha kaa cunin, xertiisiina waa maqashay. Waxay yimaadeen Yerusaalem, ciisena macbudka ayuu galay oo bilaabay inuu ka eryo kuwii macbudka wax ku iibinayay iyo kuwii wax ka iibsanayay, wuxuuna rogay miisaskii kuwii lacagta bedbedelanayay iyo kursiyadii kuwii qoolleeyaha iibinayay. Umana ogolayn in ninna albaabka macbudka la soo dhex maro. Markaasuu wax baray oo ku yidhi, miyaanay qornayn gurigayga waxaa quruumaha oo dhan loogu yeedhi doonaa guriga tukashada? Idinkuse waxaad ka dhigteen gotuugo. Markii wadaaddadii sare iyo culimadii maqleen, waxay doonayeen si ay u dilaan, waayo way ka baqeen, maxaa yeelay dadka oo dhan waxay ka yaabeen waxbaridiisa. Mar alla, markii qorraxdu dhacday ayay magaalada ka baxeen. Subaxdii goortay ag marayeen, waxay arkeen geedkii bardaha ahaa oo xididada ka engegay. Markaasaa Butros soo xasuustay oo wuxuu ku yidhi, macalinkaygiiyow, eeg, geedkii bardaha ahaa oo aad habaartay waa engegay. Ciise baa u jawaabay oo ku yidhi, ilaah rumaysta, runtii waxaanu ku leeyahay, ku alla kii buurtan ku yidhaahda ruq, baddana isku tuur, oo aan qalbigiisa ka shakiin, laakiin rumaysta in wuxuu yidhi ay noqonayso waa u ahaan doontaa. Sidaa darteed waxaanu ku leeyahay, wax kasta oo aad tukasho ku baridaan rumaysta inaad hesheen, oo way idiin ahaan doontaa. Oo kolkaad tukasho u taagantihiin cafiya haddii aad dad wax ku leedihiin, si aabbihiinna jannada ku jira xumaantiinna idinka cafiyo. Haddii aanad cafiin, aabbihiinna jannada ku jira xumaantiinna idiin cafin maayo. Mar kale ayay Yerusaalem yimaadeen, oo goortuu macbudkii dhex marayay wuxuu u yimid wadaaddadii sare iyo culimadii iyo waayeelladii. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, amarkee baad wax ku samaynaysaa? Yaa amarkan ku siiyey inaad waxa samayso? Ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi, aniguna hal baan idin weydiinayaa, ii jawaaba, waanan idiin sheegi doonaa amarka aan waxan ku samaynayo. Baabtiiskii Yooxana ma wuxuu ka yimid xagga jannada mise dadka? Ii jawaaba. Dhexdooda ayay iskala hadleen iyagoo leh, maxaynu nidhaahnaa? Haddaynu nidhaahno xagga jannada, wuxuu inagu odhanayaa, haddaba maxaad u rumaysan weydeen? Laakiin haddii aynu nidhaahno xagga dadka, ayuu ka yimid, dadkay ka baqeen, waayo kulli waxay u haysteen Yooxana inuu nebi yahay. Markaasay Ciise u jawaabeen oo ku yidhaahdeen, garan mayno. Ciisena wuxuu ku yidhi, aniguna idiin sheegi maayo amarka aan waxan ku sameeyo. Injiilka sida uu Markus u qoray cutubka 12-aad. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu masaalo kula hadlo iyaga. Nin baa wuxuu beertay beer canaba oo ood u ku hareeray, dabadeedna god macasareed buu ka dhex waday oo munaarad ka dhisay oo niman beerreya u kiraystay oo dal kale tegey. Goortii xilligii yimid ayuu addoon u soo diray beerreydii inuu beerreydii midhihii beerta ka soo qaado. Markaasay qabteen oo garaaceen oo waxlaan ku direen. Haddana addoon kale ayuu u soo diray, kaasay dakhreen oo ceereeyeen. Haddana mid kale ayuu u soo diray, wayna dileen. Oo qaar kale oo badan ayuu diray, qaar waa la garaacay, qaarna waa la diray. Weliba wuxuu lahaa wiil keliya oo uu jeclaa. Kolkii ugu dambaysay ayuu u soo diray isagii oo wuxuu yidhi, wiilkayga way maamuusi doonaan. Laakiin beerraydii waxay isku yidhaahdeen, kanu waa kii dhaxalka lahaa, kaale aan dinle, dhaxalkiina innagaa lahaan doona. Way qabteen, wayna dileen, oo beertii canabka ahayd dabadeeda ku tuureen. Haddaba sayidka beerta canabka ah muxuu samayn doonaa? Wuu iman doonaa oo beerrayda dili doonaa, dad kalena ayuu beerta canabka u dhiibi doonaa. Miyaydnaan weligiin qorniinka ka akhriin?
dhagixii kuwa wax dhisaa ay diideen kaasi wuxuu noqday madaxa rukunka. Tanu xagga rabbiga bay ka timi oo waa ku yaab indhahayaga. Markaasay waxay dooneen inay qabtaan, laakiinse dadkay ka baqeen, waayo way garteen inuu masaalka iyaga kaga hadlay. Markaasay iska daayeen oo ka tageen. Waxay u soo direen Farisiinta iyo Herodisiinta qaarkood si ay hadalkiisa ugu qabtaan. Goortay yimaadeen waxay ku yidhaahdeen, "Macallimow, waanu ognahay inaad run tahay oo aanan ninna u weexan, waayo dadka wejigooda ma eegtid, jidka ilaase aad run ku bartid. Ma xalaal baa in cashuur kaysar la siiyo ama inaan la siin? Ma siinaa mise ma siino?" Isaguse laba wejiilanimadooda ayuu gartay oo wuxuu ku yidhi, "Maxaad ii jirrabaysaan? Diinaar ii keena aan arkoe." Wayna u keeneen oo wuxuu ku yidhi, "Yaa leh ma sawirkan iyo qorniinkan?" Waxay ku yidhaahdeen, "Kaysar baa leh." Ciise baa u jawaabay oo ku yidhi, "Kaysar siiya wixii kaysar leeyahay, ilaahna siiya wixii ilaah leeyahay." Wayna ka yaabeen. Markaasaa waxaa u yimid Saadukiin, kuwii odhan jiray sarakicidda kuwii dhintay ma jirto, oo waxay weydiiyeen oo ku yidhaahdeen, "Macallimow, Muuse wuxuu noo qoray, nin walaalkiis hadduu dhinto oo naag ka tago isagoo aan ilma lahayn, walaalkiis naagtiisa waa inuu dumaalo oo carruur walaalkiis u dhalo." Waxaa jiray toddoba walaalaa, kii ugu horreeyey naag buu qabay wuuna dhintay, dhalna kama tegin. Kii labaad baa dumaalay wuuna dhintay, isaguna dhal kama tegin, oo sidaas oo kalaa ku dhacday kii saddexaad. Toddobadii ba way guursadeen, dhalna kama tegin, kulligood dabadood, naagtiina waa dhimatay. Waqtiga sarakicidda kuwa dhintay, iyaga keebay naagtiisii ahaan doontaa, waayo toddobaduba way wada guursadeen. Ciise baa u jawaabay oo ku yidhi, "Sidaa darteed miyaydna qaldamin, waayo qorniinka iyo xoogga ilaah midna garan maysaan, waayo goortay kuwii dhintay soo sarakacaan layskuma guursado, guurna layskuma siiyo, laakiin waxay yihiin sida malaa'igaha jannada ku jira. Oo xagga kuwii dhintay in la sara kiciyo, miyaydnaan kitaabkii Muuse ka akhriyin, sidii ilaah geedkii ugala soo hadlay oo ku yidhi, 'Anigu waxaan ahay ilaaha Ibraahim, iyo ilaaha Isxaaq, iyo ilaaha Yacquub. Isagu ma aha ilaaha kuwa dhintay, laakiin waa ilaaha kuwa nool. Idinku aad baad u khaldan tihiin.'" Kolkaasaa culimada midkood u yimid markuu maqlay iyagoo wada hadlaya, oo markuu gartay inuu si wanaagsan u jawaabay ayuu wax weydiiyey oo ku yidhi, "Qaynuunke baa ka horreeya kuwa kale oo dhan." Markaasaa Ciise u jawaabay oo ku yidhi, "Kan ugu horreeya waxa weeye, maqal Israa'iilow, Rabbiga Ilaaheenna waa Rabbiga keliya. Waa inaad Rabbiga Ilaahaaga ka jeclaataa qalbigaaga oo dhan iyo naftaada oo dhan iyo caqligaaga oo dhan iyo xooggaaga oo dhan. Ku labaad waa kan, waa inaad deriskaaga u jeclaataa sida naftaada. Qaynuun kale oo kuwan ka weyn ma jiro." Waxaa culimada mid ka mid ah ku yidhi, "Sida runta macallimow si wanaagsan baad u hadashay markaa tidhi, isagu waa mid keliya oo mid kalena ma jiro isaga maahe. In laga jeclaado qalbiga oo dhan iyo caqliga oo dhan iyo nafta oo dhan iyo xoogga oo dhan iyo in deriska loo jeclaado sida nafta, taasaa ka sii wanaagsan allabaryo la wada gubo iyo allabaryo kale oo dhanba." Markii Ciise arkay inuu miyir u jawaabay wuxuu ku yidhi, "Boqortooyada Ilaah kama cadfugid." Markaas dabadeed ninna kuma dhicin inuu wax weydiiyo. Ciise baa u jawaabay oo ku yidhi, "Intuu macbudka wax ku barayey, culimmadu sidee bay u yidhaahdaan Masiixu waa ina Daa'uud? Daa'uud qudhiisuna isagoo ruuxa quduuska ku hadlaya ayuu wuxuu yidhi, 'Rabbigu wuxuu sayidkayga ku yidhi, midigtayda fadhiiso, ilaa aan calaawayaashaada cagahaaga hoostooda geliyo.' Daa'uud qudhiisa ayaa ugu yeedhay sayid, sidee buu wiilkiisa u yahay?" Dadkii badnaana farxad bay ku maqleen.
markuu wax barayay wuxuu ku yidhi, iska jira culimada oo doonaya inay khamiisyo dhaadheer ku socdaan oo jecel salaanta suuqa iyo kursiyada hore ee sunagogyada iyo meelaha hore ee diyaafadaha. Waxay yihiin kuwa wada laasta guryaha carmalada oo tukashooyin dhaadheer ayay istusid u tukadaan. Kuwaas waxay heli doonaan xisaab aad u daran. Ciise wuxuu fadhiistay meel ka horjeeda khasnadii oo wuxuu eegayey sida dadku lacagta ugu ridayo khasnadii. Qaar badan oo hodana ayaa wax badan ku riday. Markaasaa waxaa yimid carmal miskiina. Iyadu waxay ku riday laba lacag oo yaryar oo qiimahoodu beeso yahay. Markaasuu xertiisii u yeedhay oo ku yidhi, runtii waxaan idin ku leeyahay, carmalkan miskiinta waxay ku riday wax ka badan wixii ay dhammaan ku ridayeen khasnadii, waayo kulligood waxay kaga rideen wuxuudii badnaa, iyaduse miskiinnimadeeday kaga riday wixii ay lahayd oo dhan, xataa wixii ay ku noolaan lahayd oo dhan. Injiilka sida Markus u qoray cutubka 13-aad. Goortuu macbudka ka baxay, xertiisa midkood ayaa ku yidhi, eeg, macallimow, dhagaxyada iyo dhismaha siday u weyn yihiin. Ciise ayaa ku yidhi, guryahan waaweyn ma arkaysaa? Halkan lagu dul dayn maayo dhagax dhagax kale dushiisa oo aan la dumin doonin. Oo intuu buurtii tuun fadhiistay meel macbudka ku toosan, Butros iyo Yacquub iyo Yoxana iyo Andaros waxay keli ahaan u weydiiyeen oo ku yidhaahdeen, noo sheeg goormay waxyaalahanu ahaan doonaan, calaamaddu maxay ahaan doontaa, goortii waxyaalahan oo dhan dhammaan u dhowaan doonaan. Ciise baa u jawaabay oo bilaabay inuu ku yidhaahdo, iska eega, yaan laydin khiyaanin, qaar badan ayaa magacayga ku iman doona oo waxay odhan doonaan anigu waxaan ahay isaga, oo qaar badan ayay khiyaanayn doonaan. Goortaad dagaallo maqashaan iyo dagaallo hadalhayntood habqina, waxaasu waa inay dhacaan, laakiin dhammaadku weli weeye, waayo qurunba qurun bay ku kici doontaa, boqortooyana boqortooyo, oo waxaa meelo kala duwan ka dhici doona dhulgariir iyo abaaro, waxaanuna waa bilowga hoogagga. Laakiin iska jira, waxaa laydiin dhiibi doonaa shirar, oo sunagogyo waa laydinku karbaashi doonaa, taliyayaal iyo boqorro hortooda ayaad daraadday u istaagi doontaan inaad markhaati u ahaataan. Horta Injiilka waa in lagu wacdiyo quruumaha oo dhan, oo goortii laydiin wado oo laydiin gacangeliyo. Hortaa ka welwelina wixii aad ku hadli doontaan, laakiin wixii saacaddaas laydin siiyo waxaas ku hadla, waayo ma aha idinka kuwa hadlaya, laakiin waa Ruuxa Quduuska. Walaalba walaalkiis wuxuu u dhiibi doonaa in la dilo, aabbana wiilkiisa, carruurna waalidkood ayay ku kici doonaan, oo dhimasho ayay gaarsiin doonaan. Dadka oo dhan ayaa magacayga aawadiis idiin nabcaan doona, laakiin kan ilaa ugu dambaynta adkaysta kaasaa badbaadi doona. Laakiin goortaad aragtaan waxa baas oo hallayntaa oo taagan meeshii uusan lahayn inuu taagnaado, kii akhriyaa ha garto. Markaas kuwa Yuhuudiya jooga buuraha u carareen, kii guri fuushanuna yaanu guriga u soo degin oo gelin inuu wax ka soo qaato, kii beer joogaana yaanu dib u soo noqon inuu dharkiisa soo qaato. Laakiin waa u hoog kuwa uur kale iyo kuwa wakhtigaas ilmo nuujinaya. Barya inaan waxaasu noqon wakhtiga qabowga, waayo maalmahaas waxay ahaan doonaan dib sida mid aan jirin tan iyo bilowgii abuuritaanka, oo Ilaah abuuray mana jiri doonto weligeed. Oo haddaan Rabbigu wakhtigaas gaabin, ninna ma uu badbaadin, laakiin kuu doortay aawadood ayuu wakhtigaas u gaabshay. Markaas haddii nin idinku yidhaahdo waa kan Masiixii ama waa kaas, ha rumaysanina, waayo waxaa kici doona Masiixiyo beena iyo Nebiyo beena oo waxay samayn doonaan calaamooyin iyo yaabab si ay xataa kuwa la doortay u khiyaaneeyaan
hadday u suurtoodo. Laakiin idinku iska jira wax walbaba horaan idinku sheegay. Laakiin waqtigaas dibtaas dabadeed qorraxdu waa madoobaan doontaa dayaxuna ma nuuri doono, hedduguhuna cirka waa ka soo dhici doonaan. Xoogaga cirka ku jirana waa la gariirin doonaa. Markaasay waxay arki doonaan wiilka aadanaha oo daruuraha ku imaraya isagoo leh xoog badan iyo ammaan. Markaasuu wuxuu soo diri doonaa malaa'igihiisa oo kuu doortay ayuu ka soo ururin doonaa afarta juhood ee meesha dhulka ugu fog ilaa meesha cirka ugu fog. Haddeer geedka birdaha ah masaal ka garta intii laantiisu curdan tahay oo caleemo bixinayso, waxaad garanaysaan inuu roobku dhow yahay. Idunkuna sidaas oo kale goortaad aragtaan waxaasoo dhacaya, garta inuu wiilka aadanuhu dhow yahay oo albaabada ag joogo. Runtii waxaan idinku leeyahay, qarniganu ma idlaan doono intaanay waxanoo dhammu dhicin. Cirka iyo dhulku waa idlaan doonaan, laakiinse hadalladaydu ma idlaan doonaan. Laakiin maalintaas iyo saacaddaas ninna waxba kama oga, malaa'igaha jannada ku jira iyo wiilka toona midna ma oga, aabbaha keliya maahe. Iska jira oo soo jeeda, waayo ma ogidin wakhtigu goortuu yahay. Waa sidii nin dal kale tegey oo gurigiisii kaga tegey addoommadiisa oo amar ku siiyey nin walbana shuqulkiisa, wuxuuna amray albaab jooguhu inuu soo jeedo. Soo jeeda haddaba, waayo idinku ma ogidin sayidkii guriga lahaa goortuu imanayo, inay tahay maqrib ama habeen barhkii ama goortii diiqucuyo ama aroortiiba, waayo waaba intaasuu idinku soo kediyaa oo uu idin helaa idinku hurda. Waxaan idinku leeyahay ayaan dadka oo dhan ku leeyahay, soo jeeda. Injiilka sida Markos u qoray cutubka 14-aad. Laba maalmood dabadeed waxaa jiray iiddii kormaridda iyo iiddii kibistii aan khamiirka lahayn. Wadaaddadii sare iyo culimmadii waxay doonayeen si ay khiyaano ugu qabtaan oo ay u dilaan, waayo waxay yidhaahdeen yaanay noqon wakhtiga iidda si aan rabsho dadka uga dhex dhicin. Ciise goortuu Baytaniya joogay oo ku jiray guriga Simoon kii baraska qabi jiray, intuu cuntada u fadhiyey waxaa u timid naag haysa weel alabastara oo cadar naaraddiin oo qaali ahi ku jiro. Weelkii bay jibisay oo cadarkii madaxiisay ku shubtay. Waxaa joogay kuwa qalbiga ka cadhooday oo waxay isku yidhaahdeen, cadarkii maxaa sidan loogu khasaariyey? Waaye cadarkan waxaa lagu iibin kari lahaa wax 300 oo diinaar ka badan oo masaakiinta la siin lahaa, wayna ku gunuunaceen iyadii. Laakiin Ciise baa ku yidhi, daaya, maxaad iyadaa u dhibaysaan? Shuqul wanaagsan ayay ugu samaysay, waayo masaakiintu mar walba way idinla jiraan. Markaad doonaysaan wax wanaagsan waad u samayn kartaan, aniguse mar walba idinlama joogo. Way samaysay, waxay kartay. Waxay hore ugu soo baxday inay jidhkayga udgoonayso aasniinteyda aawadeed. Runtii waxaan idinku leeyahay, dunida oo dhan meel alla meeshii Injiilkan lagu wacayo waxay samaysay ayaa xasuusteeda lagaga hadli doonaa. Yuudas Iskariot oo ahaa mid 12 ka mid ah ayaa u tegay wadaaddada sare inuu u gacan geliyo. Iyagu markay maqleen ayay farxeen oo waxay ka ballanqaadeen inay lacag siiyaan. Markaasuu doonayey goor wanaagsan oo uu soo gacan geliyo. Maalinta ugu horreysa ee iiddii kibistii aan khamiirka lahayn, goortii neefka kormaridda la gowraco, ayaa xertiisii ku tidhi, xaggee baad doonaysaa inaannu tagno oo ku diyaargarayno inaad cuntid cashada iidda kormaridda? Wuxuu diray laba xertiisii oo ku yidhi, magaalada gala oo waxaa idinla kulmi doona nin Ashuum Biyaasita, isaga raaca. Meeshuu galo waxaad ninkii guriga lahaa ku tidhaahdaan, macallinkii wuxuu leeyahay meeday qolladaydii martidu oo aan xertayda kula cuni doono cashada iidda kormaridda. Wuxuu idin tusayaa qollad weyn oo sare oo goglan oo diyaar ah, halkaa inoogu diyaar gareeya. Xertiisii ayaa baxday oo magaalada gashay, wayna heleen siduu u sheegay
oo cashada iyo dokormaridda ayay diyaar gareeyeen. Goortii maghribkii la gaaray ayuu 12:00 la yimid, oo intay fadhiyeen oo waxunayeen Ciise baa yidhi, runtii waxaan idinku leeyahay midkiin oo wax ila cunaya ayaa ay gacan gelin doona. Markaasay calool xumaadeen oo midba mid buu ku yidhi, ma anigaba? Wuu u jawaabay oo wuxuu ku yidhi, waa mid ka mid a 12:00 oo saxanka gacanta ila gasha. Wiilka aadanuhu waa baxayaa siday u qoran tahay, laakiin hoog waxaa leh ninkaas wiilka aadanaha gacan gelinaya. Waxaa ninkaas u wanaagsanaan lahayd inaanu dhalan. Oo intay wax cunayeen Ciise ayaa kibis qaaday oo barakadeeyey, wuuna jabiyey oo iyaga siiyey oo ku yidhi, qaata, tanu waa jirkaygiiye. Kolkaasuu koobkii qaaday oo mahadnaqay oo siiyey iyaga oo kulli way ka wada cabbeen. Wuxuu ku yidhi, kanu waa dhiiggayga axdiga cusub, kan kuwa badan loo daadshay. Runtii waxaan idinku leeyahay, mar dambe midhaha geedka canabkaa kama cabbi doono ilaa maalinta aan boqortooyada Ilaah ka cabbi doono kan cusub. Goortay gabay ammaana ku gabyeen, waxay u baxeen buur Saytuun. Markaasaa Ciise wuxuu ku yidhi, kulligiin waad iga xumaan doontaan, waayo waxaa qoran, adhi jirkaan dili doonaa, iduhuna waa kala firdi doonaan. Laakiin markii kuwii dhintay layga sara kaciyo dabadeed, ayaan Galiili hortiin tegi doonaa. Laakiin Butros ayaa ku yidhi, inkastoo kulligood kaa xumaadaan, aniguse kaa xumaan maayo. Ciise wuxuu ku yidhi, runtii waxaan kugu leeyahay maalintan xataa caawa intaan diiqu 2 goor ciyin 3 kol ayaad idafiri doontaa. Laakiin aad buu ugu celceliyey, haddaan leeyahay inaan kula dhinto kulliba ku dafiri maayo. Kulligoodba sidaas oo kale ayay yidhaahdeen. Markaasay yimaadeen meel Getsemane la odhan jiray, wuxuuna xertiisii ku yidhi, halkan fadhiista intii aan soo tukanayo. Oo wuxuu watay Butros iyo Yacquub iyo Yooxana, oo wuxuu bilaabay inuu calool xumaado oo tiiraanyoodo. Markaasuu ku yidhi, naftaydu aad bay u calool xuntahay tan iyo dhimasho, halkan jooga oo soo jeeda. Waxoogaa ayuu hore u socday oo dhulka uu ku dhacay, wuxuuna tukaday in hadday suurtoodo saacaddu ay dhaafto. Wuxuuna yidhi, aabbow, aabbe, wax walba waad karaysaa, koobkan iga qaad, laakiin yaanay noqon waxaan doonayo ee waxaad doonaysid ha noqoto. Markaasuu yimid oo wuxuu arkay iyagu hurda, oo wuxuu Butros ku yidhi, Simoonow, ma hurdaa? Miyaad kari weyday inaad saacad keliya soo jeedo? Soo jeeda oo tukada inaydnan jirrabaada gelin. Ruuxu waa diyaar, laakiin jirku waa itaal daran yahay. Mar kale ayuu tegay oo tukaday, isagoo hadalkii oo kale ku hadlaya. Mar kale ayuu yimi oo arkay iyagoo hurda, waayo indhahoodu lulmay la cuslaayeen, ma ayna garan waxay ugu jawaabaan. Kolkii saddexaad ayuu u yimid oo ku yidhi, hadda seexda oo nasta, waa ku filan tahay, saacaddii waa timid, bal eega wiilka aadanaha ayaa dembiilayaal loo gacan gelinayaa. Kaca aan tagne, eega kii i gacan gelin lahaa waa soo dhow yahay. Kolkiiba intuu weli hadlayey ayaa Yuudas oo 12:00 ka mid ahaa yimi, isaga iyo dad aad u badan oo seefo iyo ula sita. Waxay ka yimaadeen wadaadadii sareeyo, culimmadii iyo waayeeladii. Kii gacan geliyey ayaa calaamado kula ballamay oo ku yidhi, mid alla midkan dhunkado waa isagii, qabta oo kaxeeya oo dhowra. Kolkuu yimidba kolkiiba ayuu u tegay oo ku yidhi, macallimow, wuuna dhunkaday. Markaasay gacmaha saareen wayna qabteen. Midkooda oo agtaagnaa ayaa seeftiisa soo bixiyey oo wuxuu ku dhuftay wadaadkii sare addoonkiisii, oo dheg buu ka gooyey. Ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi, ma waxaad ila soo baxdeen seefo iyo ulo inaad qabataan sidaan tuugahay? Maalin walbaba macbudka ayaan idinkula dhex jiri jiray oo waxbari jiray, imana aydna qabsan, laakiin qorniinku waa inuu rumoobo. Markaasay xertii ka wada tageen oo carareen.
waxaa daba socday nin dhalinyaro ah oo qaabonaantiisa maro jilicsan ka huday wayna qabteen, laakiin maradii jilicsanayd ayuu ka tegay oo ka cararay isagoo qaawan. Ciisena waxay u geeyeen wadaadadii sare, waxaana u soo ururay wadaadadii sare iyo waayeeladii iyo culimadii. Butros baa meel fog ka daba socday oo wuxuu galay barxaddii wadaadadii sare oo la fadhiisiyey askartii, dabkana ayuu kulaalay. Wadaadadii sare iyo shirkii oo dhan ayaa waxay dooneen markhaati ciise ka geysa si ay u dilaan, waa si heli waayeen, waayo qaar badan baa marag beena ku furay, laakiin maraggoodii isku mid maahayn. Markaasaa waxaa kacay qaar marag beena ku furay oo yidhaahdeen, waxaanu maqlay isagoo leh macbudkan gacmaha lagu sameeyey ayaan dumin doonaa, saddex maalmood dabadeedna waxaan dhisi doonaa mid kale oo aan gacmo lagu samayn. Laakiin sidaasaanu maraggoodii isku mid u ahayn. Markaasaa wadaadkii sare dhexda istaagay oo ciise weydiiyey isagoo leh, miyaanad waxba ka jawaabin? Kuwani waxay kugu marag furayaan waa maxay? Isaguna waa iska aamusay oo waxba uma jawaabin. Mar kale wadaadkii sare ayaa weydiiyey oo ku yidhi, miyaa tahay Masiixa oo ah wiilka kan la ammaano? Ciise baa yidhi, waanahay, oo waxaad arki doontaa wiilka aadanaha oo fadhiya midigta xoogga Ilaah oo ku imanaya daruuraha cirka. Markaasaa walaadkii sare dharkiisii jexjexay oo yidhi, maxaanu markhaatiyaal weli ugu baahannahay? Waad maqasheen caytanka, maxaa idinla tahay? Kulligood waxay ku xukumeen inuu dhimasho istaahilo. Qaar waxay bilaabeen inay candhuuf ku tufaan oo wejigiisa daboolaan oo garaacaan, waxayna ku yidhaahdeen, wax sheeg, askartiina way dharbaaxeeyeen. Butros intuu hoosta joogay xaggii barxadda waxaa u timid mid ka mid ah hablihii wadaadkii sare u shaqaynayey, oo markay aragtay Butros oo dabkii kulaalaya ayay dayday oo tidhi, adiguna waxaad la jirtay ciisihii reer Naasaret. Laakiin wuu dafuray oo wuxuu ku yidhi, anigu ma aqaan, garanba maayo waxaad leedahay. Markaasuu albaabka agtiisii tegey, diiqiina waacay, gabadhii baa aragtay oo bilowday haddana inay kuwii agtaagnaa ku tidhaahdo, kanu waa midkood. Laakiin mar kale ayuu dafiray, waxoogaa yar dabadeed kuwii agtaagnaa ayaa mar kale Butros ku yidhi, run weeye, adigu midkood baa tahay, waayo waxaa tahay reer Galili, afkaaguna waa la mid afkooda. Laakiin wuxuu bilaabay inuu habaaro oo dhaarto isagoo leh, anigu garan maayo ninkaas aad ka hadlaysaan. Kolkii labaad ayaa diiqii ciyey oo Butros wuxuu xasuustay hadalkii Ciise ku hadlay. Diiqu intaanu laba goor ciyin, saddex kol ayaadi dafari doontaa, oo intuu ka fikirayey ayuu ooyey. Injiilka sida Markos u qoray cutubka 15-aad. Aroortii kolkiiba wadaadadii sare waxay la wada hadleen waayeeladii iyo culimadii iyo shirkii oo dhan. Ciisena way xireen oo kaxeeyeen oo waxay u dhiibeen Bilaatos. Bilaatos wuxuu weydiiyey, ma boqorka Yuhuudda tahay? Wuu u jawaabay oo ku yidhi, waa tiri. Markaasaa wadaadadii sare wax badan ku askateeyeen. Bilaatos baa kol dambe wax weydiiyey isagoo leh, miyaanad waxba ka jawaabayn, bal eeg intii ay kugu ashkateynayaan. Laakiin Ciise weli waxba ugama jawaabin, sidaa darteed Bilaatos waa la yaabay. Iidaas wuxuu iyaga u sii dayn jiray maxbuuskay doonayeen. Markaasaa waxaa jiray nin Baarabas loodhan jiray oo ahaa mid lala xidhay kuwii kula kacay oo wax dilay markii fidmadu dhacday. Dadkii badnaa ayaa Bilaatos u kacay oo bilaabay inay doonaan inuu u sameeyo siduu u samayn jiray. Bilaatos baa u jawaabay oo ku yidhi, ma waxaad doonaysaan inaan idiin sii daayo boqorka Yuhuudda? Waayo wuxuu ogaa wadaadadii sare inay xaasidnimo ugu soo dhiibeen. Laakiin wadaadadii sare ayaa dadka kiciyey oo waxay yidhaahdeen inay u roon tahay inuu Baarabas u sii daayo iyaga. Bilaatos baa mar kale u jawaabay oo ku yidhi, haddaba maxaad doonaysaan inaan ku sameeyo kan aad ugu yeedhaan boqorka Yuhuudda? Iyagu mar kale ayay ku qayliyeen isku tallaabta ku qodob.
markaasaa bilaatus ku yidhi waa maxay shar kuu falay, laakiin aad bay u sii qayliyeen oo yidhaahdeen isku tallaabta ku qodob. Bilaatus wuxuu doonayey inuu sameeyo waxa dadku raalli ka yahay, sidaa darteed ayuu Baarabas u sii daayey, oo goortuu Ciise karbaashay ayuu u dhiibay in isku tallaabta lagu qodbo. Markaasaa askartii isaga geeyeen barxaddii dhexdeeda, taasoo la odhan jiray Praetorion, waxayna isugu yeedheen askartii oo dhan. Waxay u geliyeen dhar guduudan oo taaj ayay qodax uga taxeen oo madaxiisay saareen. Markaasay salaameen oo waxay ku yidhaahdeen nabad boqorka Yuhuuddow. Madaxana ayay cawsduur kaga dhufteen oo wayna ku candhuufeen oo u jilba joogsadeen oo u sujuudeen. Goortay ku majaajilooleen dabadeed ayay dharkii guduudnaa ka qaadeen oo dharkiisii bay u geliyeen. Markaasay wadeen in isku tallaabta lagu qodbo. Waxaa ag mareeyey nin beeraha ka yimi oo reer Kuranaaya oo Simon loo odhan jiray, oo ahaa aabbihii Alexanderos iyo Rufus, kanay ku qasbeen inuu isku tallaabtiisa u qaado, oo waxay u sii wadeen meel Golgota loo odhan jiray, taasoo macnaheedu yahay meeshii dhakada. Waxay siiyeen inuu cabbo khamri xameeti lagu daray, laakiin ma uu qaadan. Oo goortay isku tallaabta ku qodbeen, dharkiisay qaybsadeen, wayna u saami riteen mid kasta wuxuu qaadan lahaa. Waxayna ahayd saacaddii saddexaad oo isku tallaabta ay ku qodbeen. Waxaa lagu qoray meel ka koraysa isaga qorniinka ashkatadiisii oo leh boqorka Yuhuudda. Markaasaa waxaa isku tallaabo lagula qodbay laba tuug, mid midigsiisa midna bidixdiisa, oo waxaa rumoobay qorniinka yidhi waxaa isaga lagu tiriyey sharci laawayaasha, oo kuwii ag marayayna waa caayeen, oo intay madaxooda luleen waxay yidhaahdeen kaaga macbudka duminayow oo saddex maalmood ku dhisayow isbadbaadi oo isku tallaabta ka soo deg. Sidaas oo kalena ayaa wadaaddada sare dhexdooda ugu majaajilooden iyaga iyo culimada, oo waxay yidhaahdeen kuwo kale ayuu badbaadiyey, qudhiisu isma badbaadin karo. Masiixa oo ah boqorka Israa'iil haddeer isku tallaabta ka soo dego si aanu u aragno oo u rumaysanno. Kuwii isku tallaabaha lagula qodbay ayaa caay. Goortii saacaddii lixaad la gaaray, dhulka oo dhammu gudcur buu ahaa ilaa saacaddii sagaalaad. Saacaddii sagaalaad Ciise ayaa cod weyn ku dhawaaqay oo yidhi Eloi Eloi lama sabaqtani, taasoo macnaheedu yahay Ilaahow Ilaahow maxaad ii dayrsay. Kuwa agtaagnaa qaarkood ayaa goortay maqlay yidhi eeg wuxuu u yeedhayaa Eliyaas. Mid baa orday oo geed isboonji la yidhaahdo khal uga soo buuxshay, oo intuu caws duur saaray ayuu siiyey inuu cabbo. Wuxuuna yidhi daaya aanu aragne inuu Eliyaas u yimaado oo soo dejiyo. Markaasaa Ciise cod weyn ku dhawaaqay oo ruuxii bixiyey. Markaasaa daahii macbudka kor ilaa hoos laba u kala dilaacay. Kolkaasaa boqolutaliyihii oo meel ku toosan taagnaa markuu arkay inuu sidaas ruuxiisii u baxshay ayuu wuxuu yidhi runtii ninkani wuxuu ahaa wiilkii Ilaah. Waxaana joogay dumar meel fog ka eegayey, oo waxaa ku dhex jirtay Maryan tii reer Magdala, iyo Maryan oo ahayd Yacquub yare, iyo Yoosef hooyadood, iyo Saloome oo ah kuwa xataa intuu Galili joogay raaci jiray oo adeegi jiray, iyo qaar kale oo badan oo Yerusaalem u sii raacay. Haddaba waxay ahayd maalintii diyaar garayska, taasoo ah maalinta Sabtida ka horreysa, oo markii maqribkii la gaaray waxaa yimid Yuusuf kii reer Arimataaya oo ahaa taliye murwad leh oo isna boqortooyada Ilaah ayuu sugayey. Isagu wuxuu dhiiranaan ugu galay Bilaatus oo ka baryay Ciise meydkiisii. Bilaatus waa yaabay inuu hadda dhintay. Markaasuu wuxuu u yeedhay boqolutaliyihii oo weydiiyey durba miyuu dhintay. Goortuu ka gartay boqolutaliyihii ayuu meydkii Yuusuf siiyey. Markaasaa Yuusuf wuxuu soo iibsaday kafan, wuuna soo dejiyey isaga oo kafantii ku duuduubay, oo wuxuu geliyey xabaal dhagax ka qodnayd, oo xabaashii afkeeda wuxuu ku soo giraangiriyey dhagax weyn.
Maryantii reer Magdala iyo Maryan oo ahayd hooyadii Yoose waxay arkeen meeshii la dhigay. Injiilka sida Markus u qoray cutubka 16-aad. Goortii sabtidii dhammaatay, Maryantii reer Magdala iyo Maryan oo ahayd Yacquub hooyadiis iyo Salome waxay iibsadeen dhir udgoon inay u yimaadaan oo mariyaan isaga. Waa berigii maalintii ugu horreysay ee toddobaadka waxay yimaadeen xabaasha goortii qoraxdu soo baxday. Waxay isku yidhaahdeen, ayaa dhagaxa xabaasha afkeeda inooga giraangirinaya. Goortay eegeen waxay arkeen dhagixii oo la giraangiriyey oo aad buu u weynaa. Goortay xabaashii galeen waxay arkeen nin dhallinyar oo midigta fadhiya oo khamiis cad gashan, markaasay aad u naxeen. Wuxuu ku yidhi, ha naxina, waxaad doonaysaan Ciisii reer Naasareed, kan isku tallaabta lagu qodbay. Wuu sare kacay oo halkan ma joogo. Waa taa meeshii la dhigay, laakiin taga oo waxaad ku tidhaahdeen xertiisii iyo Butros wuu idin hor marayaa ilaa Galili, halkaasna waad ku arki doontaan siduu idinku yidhi. Markaasay dhaqso u soo baxeen oo xabaasha ka soo carareen, waayo way gariireen oo yaabeen, ninna waxba kuma ay odhan maxaa yeelay way baqeen. Waa berigii maalintii ugu horreysay ee toddobaadka ayaa Ciise sare kacay, oo markii hore wuxuu u muuqday Maryantii reer Magdala, tii uu toddoba jirnii ka saaray. Iyadu waa u tagtay oo waxay u sheegtay kuwii la joogi jiray, iyagoo barooranaya oo weeya. Iyaguna goortay maqleen inuu nool yahay oo ay aragtay way rumaysan waayeen. Waxaan dabadeed isagoo suurad kale ah ayuu u muuqday laba iyaga iyagoo sii socda oo beeraha tegaya. Markaasay baxeen oo kuwii kale u sheegeen, kuwaasina may rumaysan. Dabadeed wuxuu u muuqday 12-kii goortay cunto u fadhiyeen, wuuna canaantay rumaysa daridooda iyo qalbi engegnaantooda, waayo ma aynan rumaysan kuwii isaga arkay goortuu sare kacay dabadeed. Markaasuu wuxuu iyaga ku yidhi, dunida oo dhan taga oo uunka oo dhan injiilka ku wacdiya, kii rumaystaa oo la baabtiisaa waa badbaadi doonaa, laakiin kii aan rumaysan waa la xukumi doonaa. Calaamooyinkanna ayaa la socon doona kuwa rumaysta. Magacayga ayay jinniyo ku saari doonaan, afaf cusubna way ku hadli doonaan, abeesooyin ayay qaadi doonaan, oo hadday cabbaan wax lagu dhimanayo waxba ma yeeli doono. Gacmo ayay kuwa buka dul saari doonaan, wayna bogsan doonaan. Haddaba Rabbi Ciise goortuu la hadlay dabadeed ayaa samada loo qaaday, wuxuuna fadhiistay Ilaah midigtiisa. Iyaguna way baxeen oo meel kasta ayay tageen, dadkii bayna wacdiyeen. Rabbuguna waa la shaqaynayay iyaga, isagoo hadalka ku xaqiijinaya calaamooyinkii la socday. Aamiin.